ます。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق هذا. السلام عليكم والسلام عليكم. سلام على وين ساوقنتين؟ وين سلام أحمد جلوى، بريس عبد، محمد حسن، فرتون، شاوي وقت سلام يا إكرام، داعوس وطل السمسم على حيلة. سعيد محمود ماي سيستر يحيى سنك وإن سلامة بين وناكسن لون تايم أسوك اللي بس بريان سودوالة سودوالة مع الأويس دير وقت سلامة يا معلم كيجا ما شاء الله سودوالة أويس شوف سلو كلاتو السلام عليكم سودوالة بين وناكسن أنا مركاي عرفتان وحان كيابا مصوغلا وحان كيابا صادق معدي وقت سلامة عبر سودواو مدى نوصل وقلات سودواو ما شاء الله سودواو هوي أبو سوكران هوي أبو دي اللي يدمول حوبي وقت سلامة أول سوف سدو وقلات بريس سدو وقلات ناس عمجف وقت سلامة ما شاء الله سودو هذا سودو هذا موضوع عيقة إيمان مكايت ما دين كله وحنكو قرآن عنوان قرال قرال كنوا دريم كتين هويو وحد الشيء سقال بلوت يسوق على وش بسوا سدي عبد العزيز محمد أبو سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله غالي أسود وهذا إن عاوة وحان متقنا لايف كان أسوق اللي بريها عندنا مش هالمي إيمان أنا مركز صدق رادين أيو أما قف حنوسن أن أركو عبد العزيز وقف سلام يا محمد وقع ده سات سود وبو إن لما هو إن سلام يا كل وين إن كلمة جارة مقعدي لمشيخ شيء كرو إن وحان ملاين يا كل بهوي يا أبو أنتوا وحول حي مجران هوي يابو وا دون كده بوا هوي يابو وحن أسوق اللي عنو غير كأمان تمسكش الجور ذي وانكسر حواي وانكوي وانكقر عمي سومالي إنه ويا بقول كم سديتن أرمها سومالي ويا تلا إلمها سومالي ويا جهره مدن كمركو مدحض لها أما الدولة إلهت وحلو سبين جرمال لجو كوريو هدي عنو قدري قلقه على لجو طوره مرك حتى إنه عمل يعني صدق سنة وضن كان وابر بري ولي ما أنا جار ولي إن المها الدرجة أن تلاقيك حي لكوريو وحير ما هنا ومير كير كمان تا حامل يعني ضد بدن وكوئين وقرعمين وأنا ك على الحمادين قبلها الصومالية إنه وحنا مال يعني ملك وسلامة باي سمس نفصل قبلها الصومالية إنه وحنا مال يعني بدن قاتل مثل قيامه وبين نوشيبه دوا اسك غبر يرو تي اور قادم مرك عيدود ان يورو تانيتو حدا اور يلي تي دكتور لي اوتغي وا كاسو حاقايان حدو حلال يا حدو حرام يا مريبه داتري وا لا كاسو حاقا لكن ان ودنك انا كنول نهي اما او دلنا اما ددك انا هي مسلمين تا غبر عن اور وعليلتا او عنغي اما ابل ان اه وحوا وا كو ادغتا اني عيدودو اي كنولات مرك سيده ويد كو هبونن سميسي مسخول كردي سجال بلود علاش يكسو سدة وحامعو تسامرك سجال بلود علاش يكسو سدة عنو جاس إيه ما أنت مسخر كردي وح عقل حمو وادافت بس يدبان لي وادافت مركب برامج كان رمينا كم هذا النوع ضد بدن وح يكسو قرن كومنت جا عنو جمشي حلو قدر لها ضد بدن وحيد هن وحاربنا عنو قدم إن هلنا أن رأسنا مشي أن كهل لهن أنا كهوي ونقنينه تي تورت ما هني تكلا وحي تاغنت انا كرسنا ايو وحبرا ايو ومسؤولتي سقاد ايو حقين عنوك اوغا هاقاقا مركا وحان ربا ويركي صوليقين برامج كاس او عنوك يركا سقير كاه وسبق اه انو انا ايشير قريسينا ربا سيئو اركو نماحم عبدالله السلام عبدالله عبدالله سيدوكلات سودو بادا الليلة عثمان لدن سودو بادا
إن إجلا قيب قادتين رب لها إسب الشلمين تدمر كيرجل لبضبة إن أسلها هذا النه أسوع وعنه وجعلان لها عاو آدي آدي برامج آدو في عواية حرنا إن قبلها نركا جوبا وسمينا عروق تيركا قبلها ويا قبل يريسة سومالي جوجا ما أنت وحاس مكلا جرنا يان قبل ما كي قان جرتو عاد كده عدو الناس يلتو الناقع كاتو وأسك عروف وحياه بدن إنسان أجينا جرو قيانا والرجع يكو قيانا ناكل يقول يعني سمجرتو ناكل يقول يعني سمجرتو نوم باور يلي مركا وحان ليلا دان يرى الصوماليا إنو قاس ماانتا مسكوش نقول دي آبو لي هاي إيه ذا كليا دم بمالاها أدليستي إنو قاس آبو لي هاي آبي سنو حواي صوماليا وجوغا سيئلات هاي وان وجد إنو قيس ماانتا نافت أورك أو يلو كو ينكرا أما أي سكو بورسنة أما أي متقانا عبسان يسو إن إنو قي مسكول أي كردي ووجيرا وحان ميديها وحول بواليس كور قواوان لسوقيا ولا ليانو مركا قبدا أور ما يلان يسي قبل أورك وحوي إلى وانين ما أدوك سلامة ما هذا جوك سلامة قبل وح أورك إلى وانين نك مرك هك دنيار الصومالي قبلها ولا لي هنا لبدهم بي واجي واجلسين على شر إيدو نكح هنا أور وهو يشان عنو جين ميلا يقول عرفت ملا أبي هو يجلس ما أنت ملا قال ودن كي نور يشقي إذا ما تعرف الصومالي ولا سعودي قبل هنا وح الوك إحسن عيا بقول ضر وح خير أها أنت لقص صبت أما أتل وسح أم بين بين لوش شجع على شو اللي وصل بحنا ما أنت مسؤول من كل تقيه من لا من كل تقيه من قشك كتور تقيه أنت على فيسبوك أنك أركي لو عطن صدق بقول عنك واقع ولا من اللي كتور كوا قشك اللي جردي كوا متقانا إن مسؤول على جردي مرك إلى هيدا اللي جبق واحد عقوبة وعقوبة متقانة والله عقوبة وايد ودنا إنه دولة يشتن حسونا أنت صغير كمسكين كأ ساس أنت مسؤول اللي جردي أنت لا طري هذا مسؤول يقول دايم لك سوّد كسب كسوين سين إنه إذا نقدر متقن على الواقع إن بق ولا هذا كسوين سوماري أتمنى الله الله ورعت ملك استي جوعان سوماري أتمنى ماشي جوعان ملك استي بربرم كان كيالا ما دول بحق قبنا سن مجد كمان يرى أور لا يلي إنت قبنا تقول جيد الشيء سعال برد على سعال برد أور كملا أكايميا على شو ملا أكايميا حياه علي يا بيلم تعاو مركو حن جلال الله هنا برنامج كان زي يجيني كذي بتين القف كيو بان أدرس كاس يو ميرك ماشي لقيه لأن إن أنا أنا إدين سوريا أنا بقى وميرك أنا هاللي مسج عن قريمانك ميرك صار لقي إن شاء الله تعالى إن حربا ولا ليالو أنا اسم قلنا متقن وحياة بعد ما تندق سو جارس إلى عرق المغرد عيسى وحياة ما أنا كم تعي عم سقير أو الصو الصو سيد سجال بروت أو هاي علاش يدخل جري أو ما أنت من جمال الله أنت لو توري فيسبوك الصو ده حديث واوح معدساء واوح نحذنة واوح قرعنة أنا كل بهويان هاي الحمد لله رب العالمين أنا أنت لمدة وعقلي قه ودري ميسا حنونك إلا ذا هاي منو قاسي تتعلوش تصبحي مسكوشة تبالة بيلا الرعسية وهدانا اللي قصوا بحي ماش لصول لك فيديو اللي قصوا دوح هذا محمود سيادة وكسلامة يا waxaan rabi lahaa barnaamij kan ay kala qayb qaadataan wadaad dhalinyarada iyo xarba eedayaasha iyo xarba hooyada Soomaaliyeed inta aan igu jirto friend ila ah oo saaxiibka ila ah oo faniskayga ah ama familkayga ah waxaan rabi lahaa qof walba igiisa inuu kala qaato caawa habeen jumca waaye ilaahay waxaan ka bareynaa hor ceebteena iyo ceeb muslimba allah astuno gacma dheer gal hareer oo salaama ay qaan arab sidoo kale farxiid nadiif abdi kareen ahmed sidoo kale soo dhawaada soo dhawaada so the word hana hana soo qabana hana wax soo qabana habaridiya gabadha haraba inaan su'aal weydiyo ma fahanteen maashan eebtan eeb wadaaftan eeb wadaaftay eeb wadaaftay awl gabadha wal dibaatada oo hooyo kasta gurigeeda markay joogto gabadheeda way ilaashanay gabar waa awro waa hilib meel yaalo waxa waaye qof u turay male nagii waa weynaa ilmaha dhalayna bilow tur waaye gabdha heerka intay joogana marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aniga ku hadlaya codka dumarka Soomaaliyeed ama gooyada Soomaaliyeed gabdha iyo is aruuriya boodor mar aad la hadlo idin waaniyay oo idin sheegay aniga xaqqa dumarkan u doodaa dumarka dhibaato inay gaarto ma jecli hooyo sagaal bilood inuu ku soo sida caloosha oo naaskeeda oo caawi ilmaan oo aan ka buuxa cunugeeda ku dhexrida isku dhexdiisa maxaa waraftaan walaalayaalo إفرح لنا وكسلامة سعيدة دبريس لوكال محاورتان
أنا سؤال بدنا إذا ويدي وحنجعل لها دكة إن متقنا سلها هذا النوع أو متقنا أو إذا لقى بقاتنا برنامج عدي أود لي أو سوق الكرتة إن يسوق شهر بالهاي هذا مسكو سلامة يا سيد قمر سودو سودو شامي عدي سودو سودو عنق يركا مركا دادا أوباهن أو تهين وحاربنا إنا فرصنو وعنق استقالي سنو قارب كوم انتك فك سوقرين حقين حقو صدرنا عنق يركا أحضر لو قدا وعانا لو قدا أما ماشي لو حنانين لها حتى إنا نبيركو بحنا ربنا يدهين وحكو ديبنو هو يكستوح على غربا أو كجت فيسبوك ميريها إنا وطلق سيدي عنق يدعو سيدي عنق سوكرسو عنق الصومالي أنا لو كوري سلانمو سلانمو ولالنمو إهنمو ها نال هديقة الحمد لله شايمن عدي برافو وحفي عنا إيش يكتيها دي بيل كير كا قبل مو أهام سبيل هرطة هدي اللي قاعدت عنقي الحمد لله لكن هدي اللي قد دكتونا هذا واي هدي هدان اللي قد دكتونا والله هو على الحمو هدان اللي قد دكتونا يعني وما أنت وحان هدي أركيسان أن لقى حرلين أما قبل ده هيركا أنرد اللي هو شيء هوي تستقبل يد إيسن إلى الشني والله دي بعطة إيمانس وقبلها دافة وقبلها مساكين تتأول ويشان هدريك هكوسي تيرين اللي منك رجع الله الله يا ونمي يهو بهاش انت إذن كروشا إذن هاي سؤن بايدين درن بس قبلها الإلمة واي مساكين واي قبلها واي وهيلب واي ميل وولاشا يوكلت صفي معانا وكسلاما وهو يضا أوكلت وهبرتا أوكلت وإيددا أوكلت إنا قمر مساكينة وقور أويشت وقورك أتلاد أنا كامات لأن شقاك بقمره أي إذن أنت سوك لفتو إنا يمتقانا عنقي سرعيس أم عروشة إذا كدش أما أي محل لها مسكول كردو أما أي بد كردو وحاس عاكو كل فكرة الحمد لله قبر إيهات بالفيد قبر أسمان لباتة هاي ستارة حلقة على الحمى هذا واي قبلها سوماريا دو وضيع انتهين مكاروت إذن شاكو أبدأ وضيع انتهين وحاسوستا شلايم السوبر إنا أدنو وانا لي إلادين جري شلايم السوبر إنا نبحنو وشلايم قلنو والله سبيشي أما الله بدي بيلوت هل مر أيا لو أجران جري قبلها إني شلما آذان هدا إني كده شكي تاريخ الصومالي سو مر تلوات لما تكسن ودورتك عنك إجست وحن كده مجد عجينا جينا يا إيو شلما ده أن نلما أقول مقطع إسكول عن جرت ونقنا هنا ما دام أن إيه دك أو مقطعنا أفت جس بقالك عن دكنا شلما ينكله مر كقبل يوم حوقتين هدا إذا دعي دعي عدين نم وهل ولباح لباح حلب مين هدي لو صارنا ما تعرفه waxa ogaatiin hadda waxa aragtay cunug yar oo lagu riday mataqana masxuul wax ka sii xuraa imaana hadaan hadda laga tirsanin gabdhahan la waanaya gabdhahan canaananaya gabdhahan saa ku socotiin si fiican ma saa ku socotiin si fiican ma aha ilaahay ka baqa cuquba laba dambi ay gashay cunugii urka calooshaada galay hadana waxa sii gashay dambi kale taa inaa cunugii qaado aad masxuul ku rido caawo qofkaaga calool xun badan maray abdulcasiis maxamuud oo gacdo salaama abow abdulkariim axmed sidoo kale to لابد من بيها قشي عنقني ووركز وياي لا تسجل بلوك سوسيدي عاون وحقو تورتي مسخولة كتورتي هاي كلاتن سومالي إذا قاعدتي أو كرسنس أدنى وقتها إن عنق يعني ما أنت مسخوش أكتورتي أدميديا لصورك أو فيسبوك الورجينة وقتها قبل بس عنق الله الله يعني عقلك مريض عقلك عم مسخوش ورد عنق عسيته وادلي ده هاي عقلك عم نك كل واحد وادلي ده هاي الماء يركا مسخير كه سبي قحبك عمها لين ina tirada lagu qaatay maanta cunugaana la soo deeri aabahaana iga dhalay xaraam iga dhalay Soomaaliya ay u xarbayna ay u caawisan waxa laga yaabin lahaa inaan umad badan ilaahay ku soo dir lahaa oo ku caawin lahaa barki adiga cunuga saqirka dambi mar aad iyo ninkii dhalay dambi la siska leh abisna waa og yahay gabadhan ya ka dhalay jinni ma ka dhalay maxamed ahlo salaama gabadha jinni ka dhalay sahlu joog salaama ya gabadha jinni ka dhalay nin ba ka dhalay marka rag gabdhaha Soomaaliyeed ku ciyaarayo oo dhulka ku jiidayo riyada qaar waxay ku waashan yiro qaar ilmaha kaliya oo yurub ay ku koriyaan qaar Soomaali ku rafaadsan yihiin qaar waxaan kulay xaraan inta ugu tartaan afar afar bar haystaan meelaha ka tuurtaan qaar inta qoor u yeeshaan ku inkirtaan wallahi nimanka rag Soomaaliyeed been idin sheegay dad xunaatiin gabdhaha Soomaaliyeed waa bahdishiin waa bahdishiin runa idin sheegay caawo saartiin u qaata gabadhan uurka iskama yeelanin iskama yeelanin jicayl uu qabtay ee ku aamintay waxa laga yaabaa inuu been u sheegay dadku waa weynaya been loo sheegay macadala ilmo yar oo saqiid ah waxa ay indhi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogtiin idinka waanaya
دعاو عمده سدعاو فضيحداس تعال قبل سرت السوق اللي صوت دحدغي او المسقش اللي غتوري او تبض المسقش بيه اللي راعي دي من ويس الهي يا الهي يا وحده له بالفيريا يا اود الهي ارد عمده سعاو ما دمنين الهي اودي سكون يوري هي حدي ربت ايدي دشي ارت ايدي دشو المسقش الكره دي تبض بيه رعسسه تيس ما قالين ما دمنين بكوس انا انا لو تسايا انا كو عمل قادم ana gaana lagu tusaayo inaan ku amal qaadano inaan gabdheheena runtu u sheegno waayo rag gaanaytood caarkooda la wareegayaan oo beenta idin sheegayaan oo ilmaha idin ku imkirayaan adigoo guursada asoo waxba haysina lagu qaataa guurso axsan wallaahi guurso waxba yaa ku seenin yoo aroos ku dhigin yoo dahab ku seenin waxa la saseexan jiray waagii hore markii labada qof iska helaan ninka dhaqaale ma lagu xir jirin dilna la saseexan jiray har sariir alisda هل قر عريشة لسك أروس تري قبل يوم هكذا أكو حاني بيسان أو لا دين حوالها ربنا حوالها مر كل أروس إلهي كينا يعني ما أنت عيب كان إفحص كان متاجنا لهن كل جين ما نور بقبرة أور ليه قبرة عم صوتورته عم قام سخن وصوتوره والإلهي على قبقي يا رسول الله إلهي على قبقه أنا قواد بسني والله قواد بسني بين لي شيء قواد بسني وحاني بسني عم قير صغير أو ما نور بصوتوره أو مدي على صوتي جاي هو قشنك الوصول لدواركي هو حلقة سوق قال بع ماذا أقول ولد واركي يصير على حسب سلامة يا هو السرعي المها محل وصل عنا محي كهلي عنق فكهلي عنق أبيز أنا أقول قطي أنا آمنتي أنا آمن كني قطي أنا بحبك هما هلين ما بحبك هما هلين بقول أسي وق سلامة يا ما كوا حالي له هاي جبنا الصومالية دو يا إن أديب حساب تنتان وربويس أنا قتال هو قاطع كان لباطن صدم دور أم بقول دور نمسي أنا أقول قبل هي هذا عيد أنت وش قيس بيوسف نقطة ده وش قيس تقول حلو كان عيد على وقاطع يمكن ما قيام هذا ترى ناس قيس ناس نيا إنسو قتال في البيت والله وح وح كين كان وح وقت قاله هو هو دقاله يس قبله واسك يسنا قتال الله لقوه يسنا يا إذا مكي أوكي يا رتنا ساسا قدم بس إلا نقطة نم بأوري يا أوري نكان قبله سؤال سبحانه قبله يا أوري نم بأوري نك أوري إنه قاعد يسوي كل إنكره إنه قاعد يقول مش كل إنكره دي سجل بلون سوسيتي هاي ما عم تسوي وين هاي وقع ده هاي على وش نحمونتي جوه ويني ويني قرعني تبعتوني هاي هذا المحل الحمد لله رب العالمين قبل عبق على تي هذا سري أنكم تي قاعد تاعي لسمع آمن كرمات آمن وادا ماري وادا ماري وقع قاعد دقيقة آدم موسى أبايا سودوا سودوا بريس سوكلاتو جميل فرح سوكلاتو جمالة جمالة فرعك سلام عليك وعليك سلام عليك عدي شيخ عثمان شيخ أنا جو وحن تاعنا هاي وحن هاي هولي سومالية وحن هاي فلان سومالية وحن كعلى الحمار ما تقول بيت هاي وصغير كهاي ومسكش لقصة صاري يعني كأوي أو كعلى الحمار مركة وحن جو بعيا مركة قبله أنت أسمع كل حسين أو أسمع في ناشتين هذا نسمع الحمار يفر حمار أخذ ما يسمع عمره أخذ ما يسمع waxaa ku lugu qaatay adiga waxba asaga waxba haysan inaa kala walaalo sheekh ii geey Soomaali sheekh markuu ku geey ku meeri cunugaaga isaaqad xalaal ila haasiinaayo isaaqad fiican ila haasiinaayo waa ku koraya boqolaa isku gursatay lacag la'aan maanta waxba haysan urarka mutaqaana ururuk haysan ay ilaahay albaab u furay wiilashii riska ahaana waxa uu baahan mustaqbal hadduu ku jiclaado ku dhaw walaalay waa kurba ku gursana adiga dhishina ku xirin ka dhishi ma aha guurka walaalayaana furtay Cismaan Cismaanaya walaal yaa waxaan kala ceeb waay waxaan ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ilaahay inta laga baqo maalintii meel walba adduunka ay ka joogtiin meel walba adduunka ay ka joogtiin please ani hal ii sheer garay caawo runtina sheegana ba hal ii sheer garay bal gabdhow labadeena lugood hoostada ma ka kaan ka tiin miya ilaahay ama labada lugood hoostada idin galiyay ya ambarkiina ma ilaahay ka tiin miya eftina maalo ba gabadhu yar gabar yar cun soo turti gabar cun musul ku dhig gabar cun soo turti ma lagu jira miyaan ilaahay ka baqayn walaalayaal wa ka qaada ba salaamu alayhi jumaa wanaagsan jumaa wanaagsan soo dhawaada soo dhawaada afal bir zaad dis ilaaha u hay oqla isbuur sitti oo maal dad taani haysan oo ilmahooda u koreen wax u barteen suuq yaayay la fadhiyaan suuq ma taqaanaa in sambuus iyo bur dad sambuus iyo bur iyo bajiin u soo koriyo walaalayaalo hadda taqaanay bataatiga Soomaaliga karin jiray ee basbaas dad u soo koriyo oo jaamacad uga baxay maanta aqalku wax shaqeeyo
in xun oo 200 dollar ku sii wax ku ma tarays oo cambarkaaga ka qaatay dadkan kaaga qaatay dadkan ku yiri bad qaraan ani ma dhalin uun gaarto shaqo kuma leeyo uun gaarto ma had gacal oo salaam aad buu dumarka waa masaakiin gabar waa maskiin feer qalo aan feertina ka abuurnaa ragow ama had suuq na dhiga oo maamin wici naga dala maamin na fura maamin na mid hawaarato maamin na ilmihii kaliya madaxa looga tago warsahan ilaahay xaqiisa ma haya guurka ilaahayaa baneeyey guurka ilaahayaa baneeyey ma fahamteen waa wax fiican waay intaa maanta suuqa uu kugu heysan lahay uu kugu heysan lahay hoteelada kugu heysan lahay oo dubcinu kaagal kusoo tuuri lahay habarinaya macaaney waxaa kaa codsanayaa inaad iska guursatid sheekh ula tagtid wax kasta waxa waayo fiiri wax kasta waa qoran yihiin laakiin ilaahay kuma dhihin cunug calooshaa inta galay haddana qabee kudhex musqul ma ku dhihin ilaahay haddii amarka dhaco uu shaytaan dhaco oo qofkii bini aadamka labada qof bini aadamka ahaa qof walba shaha wuu ku abuuran yahay oo jirkoodii wax ilaahay dhiigu ku abuuran yahay oo naagtii ninkii uur isku yaraan oo ninkii yidhahda gabadha kumana aqaano anigana se waqti uma hayo maanta inaan kuguursado diyaar umayihi waxa waaye inay intay cunugbilaysato hooyadad aabbaheed way dilayeen waa laogyahay hooyo aabba ogolaanaysa cunugu cilaha ma jirta soomaaliya soomaaliya markay joogta wayba kasii daran tahay ma garatay meelahaanatid mataqaanaa xaalkood ilaahay qurbahaanatid laakiin soomaaliya gabar joogto cunugu cila lagu ma laga yeelayo dhibaato lay gaarayso ama nolosheeda waa ogaalinaysaa ama waa la dilaya ama waa la deerinaya ma fahm marka waxaan dhihi lahaa aniga intaysan kula gaarin ba inta lagu deeriyo ama lagu buriyo ama aada cunug dilin naftaadana aad saddex dembi afar dembi aada ka gelin ilaahay agtiisa ila ilaahay kuma cafinaya caawa saqiirkaas waxaa ku samaysa qof kaa cafinaya ma jirto wallaahi habarta besha hadday ku jirto caawa facebooka xataa cunugaas caawa yaa aad musqusha ku tuurtay oo aad beerkaada kasoo goysay oo xubuntaada wax ka cunay ka cabay ya inaad musqul ku dhex rido caawa adiga io ilaahay xisaabta maalintaas xaamayo salaama walaashay soo dhawo cabdiqani karaama marka gabdha yahow waxaa idin dhihi lahay cambarkiina ilaashada cambarkiina ilaashada oo qiimo isku yeela oo rakiiska aad noqoteen iska dhaafa rakiis aad noqoteen wallaahi yaa gabdhihii hore waxaan kuleeyay sharaf iyo wanaaga lagu guursan jiray sharaf iyo wanaaga loogu doonan jiray hooyadada iyo aabbaad looga doonan jiray naafs nin waa shukaansi kartaa laakiin ma aha heerka ammaanta taagan tihiin raggii idinkaaba ka horeeyaba idinkaaba lalaayasinbo walaalayaalow jamaal farxo salaama soo dhawo walaashay wallaahi waa ka xumahay boo ilaahay hana toosiyo nabadeedu walaashee ilaahay hana toosiyo maxaane masaakiinta aamiin gabdhehe in allah noo siiyo hoostoodan inay ka adkaadaan allah noo kaso gabadhii hoostood inay ka adkaato waaye gabadhii inay hoostood labadaa lugood hoostood ilaahay talada saarato ha labada lugood hoostooda waxa ku jira waa ilaasho kartaa saawaay taladana rabbi saaro ilaahay tawada ha laakiin maaha inaa cuur cunug wicil inta la dhalo maalin kasta xaaraan lagu dhalo haddana suuqaasiiwaaye waxay ka faa'iidaysanayaan dhibka jiray ka faa'iidaysanayaan nimankana xaasidiin waaye wallaahi nimanka soomaalida xaasid wax fiiri nin libaax waaye libaax hin meel yaale ma nin diidaya male jamaal abaayo nin diidaya male qof walba siduu isaga iska dhigan waayo qof kasto isaga mentalitiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo kubaalateedkiisa asaga qiimo isku yeeli karo habaro waaweyn oo mataqaana caruur dhaleen oo sotohyaal ah mataqaana a maanta isla weyn ah ragga meel iska saaraya gabdhaha yarka maxaa ku dhacay maxaa ku dhacay gabdhihii yarkaa maxaa ku dhacay amarkan maxaa waay haye cabdiqani su-aasha cabdiqani karaamo jawaab iisoo qor ama inta iga soo wac waa kaaga jawaabaya war gabdhaha loo naxariisto war gabdhaha loo naxariisto muxamedaan og salaam abaay war gabdhaha loo naxariisto ilaaha laga cabsoodo niman yahow idinkaa gabdhaha uur u yeela runa idiin sheega ani gabdhaha idinkaa uur u yeela idinkaa mataqaanaa shukaansada uur iskama yeelinayso naag uur keligeed yeelinaysa adduunka ma jirto waxaad gabdhaha ku guubaabinaysaa waxaan gabdhaha ku guubaabinaa inay jirkeeda ilaashato asalaamu calaykum wasalaam halow habari soo dhawow macaanto
gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay ka adkaadaan labadooda lugood dhexdooda. Cunuga صح saqiirka musqusha lagu rido waxba ma galabsanin. ilmaha hadiyad waaye waa aragta xanuuna laga soo maraa, dhibaatooyina loo soo maray. dad ayaa ilma la'aan heesa. hadiyaddu ilaahay ku siiyey ma ahan maanta cunug saqiira waxba aana galabsanin. jirkeeda sidee ugu rito musqul ilaa hadda waa aamin la'aahay. ha walaalaha hilibka xitaa waxyaabaha jirkaaga sheekaysa. adiga jirkaaga jir horta ayaa raali ahaa habre adoo magacaagana ii sheeg iyo meeshaad joogtid bacanta sheemaana lidaha war macan Switzerland joogaa waan ka ma xumaa shaa allah arrintaas. arrintaas waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay arrintaas oo kaleeto mar dambe aynu ku dhicin. hadahaa mukhtar macna wasalaama dadaa fiiri ilaahay siinin oo maanta owlaad haysanin oo mataqaana kuwana ilaahay waa siiyey marka qofkii maanta cunugii intii caloosheeda gashay intee baxday hadda iyadoo iska soo qaxdo iska soo baxdo afrikadan dadka maanta ama dad ehelkooda u tagta ama booyso u noqotaa loo qaatay intay iska tuuri lahayd cabdiqani صح واي كرامة صح واي عنق سجال بلوت أسوي ودي أو حدنت هذا كسر عني وح وسجال بلوت حلول أكو سوي ودي أو صور حا كل رفعتي ناس على ما فيسبوك أنت إنا مسكول انا كل كان دي مرت انستغرام على طب شيء حا حا انا كان لما اديني سي عبد القني كرامة انا ايش جاوبتها ربا مرتو حا حا عكتر صوتها لها انا ما هابو فيسبوك دك مانك انا جابو جرينسا مركض اسكت عف دك عن عقل جوذا شقينين وانا منك وعلد قبلها كده لايو وان انك تعمل هد وحصو قرأي هابو معان انا وحان كله فيسبوك تلم ما هاد هذا دكا اني عقل جوذا اللي يشان كنت اسال اهو بلوك صار هذه قد ايش اسطع شيء كذا هذا شيء كبدنا وعوك هلا يا بالعرك مايا مايا قبلها صوماليات قبلها هيجواي ولا هيجواي اسكو دين صح واي اسكو واي دادا انا واح هاي لو شيغو ما واي انا واي هو وشيغا واي ها قبلها ولبدين اللغات هورصه ده كاد كادا ورني ما كان لباح واي اورا لغو يلا ولغو انكرايا ميلا افكا ادس ما تقاني مسقوله كوريديسا معقول ميا برك صح ودن كده واي وانا صح اقول رقم انا قران ودن كان يقول رقم معايا اولا بالرقمني صد سنه رقمني قبيل كل رقمني عقوبه كل رقمني حرام كل رقمني ضد الدليل كل رقمني دباتي هذا الصقيرك المي راي مالبو ميل كستها اللي قصوا بحينه يا هو بع الجردي هو مسكن الجردي هو قشن ماشي قشن الجردي اي عون هاي هو مكل على عون هاي محيط تبحث waa dhibaato بحث weyn محاول walaa aadan ugu xumaa arrintaas oo kaleeto ina iska ilaaliyaan gabdhaha aad ugu talin lahay وقصة maana ahaan طبعا maarata nimanka naftirkooda waxaa ku waanin lahay gabdhaha wee dhashay hooyaa dhashay iyaga naftirkooda weelo dhalatay walaashiis ma ogola in sidaas wax u qabsadaan inay gabdhaha sharaftooda dhowraan نين ayagana ku قوقن talin ولا lahay ولا ما يقانو هبر نين قوقن وح أو يقانو ولا ما جرت هم كل شيء قانو ايضا جبدا وانا اسكا اتكاتا جبرت اتكاتا اسكا ما ما اتكاتا هذه وشرفي لو يا دارنا لنسا وح وعي ولا أنا معاني قبر سومالي ذا تهاي هدي عرف كا إله كوسو قري الباب كجورسو وح وهيستقو قاضو شيل يو هيسن هدور بسلاح ماشة لكن إنه حاران تكو فولو لو هذا لغة هوسة المك قور كويلو هذا ما أنت أتوقع سو استأكد عنقي أتورتو cunug gaadi aa u jeedin sagaal bilood caloosha aa ku soo siday aada sheegan karin caawa habarta cunug qasdashay caawa ma sheegan kartaa ma sheegan kartaa macan seeg ninka dhal xitaa ma sheegan kara ilaa asiga wuxuu u ogolaaday in arrintaas ay ku dhacday cunuga saqiirka marka gabadha marka gabadha gabadha waxa ani weeye gabadha ma irsaaqada saaray maaragtay irsaaqada ilaah kafaalo qaaday qof walba gabadha ma irsaaqadiisa saaray ilaah waxa saaray kafaalo qaaday ninka uurka u yeelay ya ilaa ma walaalkay ahaadaan ku dhahay soomaali qabiila dilayo ما فهمت قبيل قبيل واحد بقى نروش طن كبابي اسمه مال قبيل واحد تير انت رشة يعني مدا وكذا واحد ما فيسبوك لصوص في الستور ولا صوص في الستور على فيسبوك يعني انا اسكله صح ما واي فهمت قفل برأيي وشي جيسي يا واحد يفكر انت كيس وشي يا قفل برأيي جيسي يفكر كيس حر وياي وح قصة دي واي أركن وكهاد الكراه معان ما لكن عرفت جبناها نوح كل التنين عمرك قدام بس وقتها جاي إن اللغات إلى شذان نمن كان إسكي إلى عليها نمن كان بسنة كان بها لنقدين مثل كل إلمها إلىها إساقط بحياة إسكي جورس ذان نمن كان قف هنتي قط لشو ما عرفت دتك إلى قار هنتي وسي قارنا هنتي مسنين دتك صح صح نول وحلو والوسو ذكري كل حلالا كوري لغة عريش الحمد كوري لله واسكي عريش كريان هبر عريش على وصو كوري وحال وصو كوري عجين هبر عجين كذا يس وحال وصو كوري بطاطي بيو اللي سكوت حكري بسباس وحال وصو كوري نعنع على ورجناي وحال وصو كوري سمبوس اي برا وصو كوري على ورجناي ما صح فهمتي واي هذا شرف واي معي هابو معان شرف واي تعرف نفسك ها كذا معرفت ما شاء الله هذه ها الماء انا حلال ما وانت حاسس تدش تسكس ها ليك ما القران حاسس قال لي لا توما يا كلية ناقلة أنت حافظها تكتب موي كل قاطع قال لي أنت إيه السوشيال كلية العقد قايش دي الميزة كم مصروفين جرتي
marka adduunka step by step baa xoogeeda xalaasha cuntay xoogeeda waay ninkana xaaraan uma aha guriga ku dhex joogaa ninkeeda xalaasha asna wuxuu soo wuxuu shamiindihii wuxuu ka shaqaynaya meesha oo bulukeetigii iyo guryaha lagu dhiso ilmihii waa ku korsadeen alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa waaye waa u weynaadeen nolola u heleen iyo jaamacada u heleen sax birin ayaga wax taraya maaragtay maasha allah laakiin ubadka aad dhashay oo 9 bilood aad soo waday haddana maaragtay wallahi arrin aad loogu xumaado waa ilaahay marka cunugaa saqiirka ah hadda gabadha saqiirka caawa dembi ay leedahay ilaahay abuurtay ma jiro saqiir waa ilaahayna ma dilin waa aragtaa habar inta lagu dhex riday musqul ee nooshahay tubada biyaha aa la raacinin waa nooshahay sax waay ilaah ilaaha u qoray wax walbana ilaaha qoro ilmaha saqiirada ah masaakiintana cuquubay leeyihiin mayeeraanku waa ilaah waxaa maqli jiray waxaa lagu habaartami jiray maray mayeeraanka lagaa raac markaa cunug yar oo saqiir o wax iska ka celin karin aad dishid darbaaxa ku dhufatid ilan waa mayeeraan wallahi haba macal hadda meelahan yurubtan waxaan ku arkay dad badan oo walaa ilmo maaragtay ilaahay ilmo aan siinin haddana jecel inay ilmo dhalaan maanta oo maaragtay ilmihii oo ilaahay uun u qorin inay dhalaan habar yurubtan waxay la korsadaanba ma kulaalo eeyo ma arkin oo ilmo iskaba daaba hadday ilmo sii helaan maxaa umalaysaabo iyagoo ilaahay ilmo siiyey ee ilmahoodi maanta iska dayacayaan wallahi dad badan oo soomaaliya ba arka xitaa ilmo aabayaal soomaaliyeeda jira haba macan dadkayin wacyigelinay u baahan yihiin war hadda anoo facebook ku jiro live maxay isawacda horta 100 mara ku arkay walaal ii jeedaa inaan flash ku jiraan xaq ah walaalo markaan telefoonka dhameeya soo wacaya ama haddaar meeshaan kala soo hadasha marka haba macan insha allah waxaa waaye dadkan wacyigelin badanay u baahan yihiin in la wacyigelin soomaali wacyigelin waa lagala daaray laakiin aniga hadda caawa gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay fariin saan walaalayaaloo labadiin lugood hoostooda ka adkaada hanti kale ma haysatiin dahabkiina iyo dhulkiina iyo maalkiina waaye ilaashada sax waaye cadow kale ma qabtiin wallahi been maydin sheegay cadowga kawada u joodin waa nin haddaa ninka uu fursada kaa helo oo maanta labada lugood hoostooda kaa kala qaado oo kaa danta walaa kaa gaaro waa ku dhamaatay salaamaa ka tahay meeshaas waa sax waa sax maxaa waaye dhibaato kusto ilaahay dembigii laga galay qiimahaada sharaftaada waa labadaa lugood hoostooda gabar yahay hadda caqli leedahay labada lugood hoostooda ka adkaaw haddaada ka adkaanina hadda adiga leh khasaara kuu imaanaysa suuqaas lagu soo dhigaaya cunug la wareejinaya cunug adi beerkaada kasoo go-ayo naag kale kursanaysa oo mutqaana aan habeenna kuwa lacin walaci la soo martay 9 bilood oo calooshka soo siday cayaar ma ah wallaa ilaa hadda wa aamini lahaa arintaas ilaa hadda wa aamini lahaa cunugana aa dhalay oo maaragtay jirkeyga eh kuwa aa dhalana u damqanaa marka wax ku dhacaanay mida anigaa cunugaasna waxaa waaye gabadha qaadatay inaan raadinno waaye ugu mahad celinno waa mahadsantaan dhahayna ilaahay kula garagalo gabadhaas yarta ah oo aad qaadatay ilaahay kula koriyo ilaahay tiin ku anfacda allaha kaaga dhigo dembiga laga galayna ilaahay waajibkiisa micnaha labada dhashay ayaad marsiin doonaan haddii aniga ama dowladda xataa way ogtahay bulisa wadan ku jiro ma fahamteen oo waa la raadinayaa laakiin insha allah waxaan u duceynaynaa gabadha cunuga qaadatay gabadha wiilka gabadha qaadatay oo korsanayso soomaaliya joogta sama soomaaliya joogtaa maasha allah wallahi dad gabar iimaan le waaye waxaan ku dhahay wiila haystaa leh gabar wiila haysta leh waa la sheegay marka waxay dhahd anaa qaadanaya gabar ma haystay maasha allah waa ku faraxsanaa mukhtaar wak salaama walaalkay cabdikariin sidoo kale fantastic wallahi waa idinku dheeraana caawa waana idin karbaasha waa hadalkii malyuun maa malyuun warkeeda waaye baalaha laiska rafaaya caawa waay sheekada maanta marka caawa waxay ka farortaa yonis thomas aniga ragga waan jeclahay ragga waa ila dhasheen ani wiilashaydi 4 wiilaa dhalay laakiin markaan arkay gabar soomaaliyeed oo la sarcinaayo ama cunug wixii laga dhalo suuqa ay wareegayo ama gabar ilmo lagu xumeynayo xaraaradeeda hawaaye cirkay maraysaa saxwaaysaxwaaysalaama walaalkay soo dhawow marka ilmaha yarka ah hooyada dhashay waxaa kasii daran aabaha ka qalaa kasii daran oo ku inkara aksid saxwaaso nin 20 jiro u shaqaysan kara maanta inuu cunugiisa waalaikum salaam maanka allah idinka qaada dheh hudayfi maxamed ok salaama soo dhawow ma idinku fogaanaya ma idinku fogaanaa laakiin marmara inali karbaasho waataashiniyo oto maxamed ok salaama asalaamu calaykum soo dhawo jumca wanaagsan calaykum assalaam xaalada ka war alxamdulilah alxamdulilah in badan ma mawduuca socotay gabadh yarada maanta
فيسبوك لو وريجينايو ما مسقش لا كسو هلاي اوينيسو غغا غغا غوليس وا اركيزان ملينا انت والله واي مرغ او مرغ والله واي عيل هي ما خديه لين مركه ما حاول شيغي لين دليل الصومالي واه خديه لا حرت دليل الصومالي والله حرت حق دمر هيغا هيغا دمر ما انت وا حرت نينك رغيسو وا لباح هلبو علوم بروا وا وركاد ايان كو كي ان كو هادلو لكن يسو kulay qofna dawa dareemayo maanta day waxa wadciga yaa la gabadha maanta dareenkeeda hooyadeed iyo aabeed iyo waxa islaahay caabiska ilaali bay islaahay sax laakiin wax weyn laba dambi bay gashay sax dambiga koowaad waxa weey waa dambiga sinada dambiga labaadna waa dambiga ilmaha ay turtay ha marka waxa weeyaan anaga xanuun badan horta cunugii hooyo uu helay oo hadda qaxaysanaysaa leedid hooyo uu helay oo qaadanaysa laakiin waxa ka sii xun wali hadaan laga gaarin hadda kan waa la arkay xanuunka waa la arkay kuwa kale qashin lagu yidhin waa aragnay kuwa bacmadow lagu yidhin waa aragnay oo qashinka eeyaha cunayaan hadda cunugan dad uu helay oo alxamdulillaah marka wax soo socda in laga fikir waayo kan hadda way dhacday laakiin waa inaa gabdhaha soomaaliyeed ay ilaashadaan korkooda ay ilaashadaan ma waxa yar qof kasta oo meesha isdhiga lagu gooraa waa lax kasta oo meesha isdhiga lagu gooraa ha ani gabadh Ethiopian lama hadlaayo gabar oo Yemeni lama hadlaayo gabar Kenyan lama hadlaayo Soomaali baad laa Soomaali oo dhab laa Soomaali qabiil u laa Soomaali baad laa meel kasta ay joogan meel kasta ay Soomaali dadkiis ay joogan walaalayaalo labadiina lugood hoosteed Ilaahay wuxuu u galiyay amarkiina waxa waa inaa ilaashatiin waa ilaashada wax ku goosta wax kale lama raacin wallahi laakiin aan qisayr ba facebook ku arkay qisayro ilmahaas oo kala haye ma qisayr waay ilmo yar oo lagu soo tuuray ba meel qashin qub ahayd ma qashin qub ma kid ba ay ba meesha wax ka cunay ay ba inta gacanta ku soo qaaday afkiisa ay gurigi uu ilaalinayo ay ay waan arkay yadan way dhacday sunu ku sheegay hadda sunu ku dhahay eeyaa cunay mukulaala cunay qaraar sheegay xataa mukulaala cunay aygi ma cunin meel buu keenay aygi meel buu keenay oo ninkii dhaqanayay aygi ayuu keenay ilmihii yaraa halaka fiir hooyadaas miyaysa islaan ahayn insaan ahayn bini aadnimo ahayn cunugeeda qashin ku riday qashin masquul ku riday meel qashin ayay mukulaala joogan u dhiibtay haddii walaalayaalow runta maan isku sheego Soomaali hadal horta anigu hadalun baan hayna laakiin ficilki lama sameeynaayo maya laakiin hadda waxa laga cabanayay dagaal 30 sano ah wadan burburay waddan aan isheysanin dad qabiil kale googooyay dad uqdad isku qabo dad aan israbin ma fahamtay runka ku sheegaa waxa ka sii darna caawa ku sheegaa uquubada arunta ilmaha masaakiinta uquubada laga galaayo war wax ilmo maskiin oo saqiir oo adiga calooshaada ku awruubay oo aad tagaal bulad ku walacday cuntada habeenka walaac anaga soo marnay ilmo wax soo dhalnay arun soo dhalnay dhedeel maaha walaacan saddex bilood wada ceysay sagaal bilood way soo dhaareen dambiga intaa laga gashay marka dambana laga yaabay inuu magaalada ku joogo maya idi ilmo dambe ma dhalaysaa dadka laga wacyi geliyo waay hadda kooran waxaan arkay qiso ah naaga waxay sameysay xaafadan deganaay waxay soo tuurtay xaafad isku run ahaan aan deganaa laba guri oo isku dhexdooda waxaa la soo dhigay gabar qurux badan oo shukumaan la soo dhexdhigay oo mataqaanaa waddankana wuxuu lahaa dawladu lahaa gabadhii marka waa loo soo qabeeyey dhalaan loo soo geliyey dalada caanahana waxaa loo soo dhigay geeska loo soo dhigay markaas barkina waa loo sameeyey ciidii waxaa loogu sameeyey sida barkin camal loogu sameeyey xaafadaha mugdi ahaayeen waxa waa yoobsanay ahayd isku raran marka nal badan ma jirin waddankana dawladu lahaa marka waxaa xasuustaa anigiyo ka imid meel anigiyo alaan xaristay hooyaday ahayn saasta nuuq usoo marayna waxaan aragnay dharkii cadcadaay iyo wax ooynaayo oo caddaan badan oo qurux badan oo ooynaayo lugahay gacmaha ka dhaqdhaqaaqaya marka alaan xaristay hooyaday cunugtii ay tooshaan soo qaatay wixii meesha yaalaan fiirinay cunugay noqotay xaafadana isku soo baxday waa la fiiriyey gabar qurux badan oo bocbac oo caddaan badan inay carabtahan ba u malaynaya ma qaladay lakiin aad u cad qurux badan ahayd cunugtii baa soo qaadanay anaka marka aniga hooyaday laba leen ku aheen aabay caruur kale dhadhalay tiro badan hooyaday waxay tiri waa iska korsanaa stationka afardooda looga diida marka waa la soo diiwaangeliyey dowladda loo sheegay cunugaas in meesha laga soo helay dowladdu waxay tiri
ما يعنقان المها ميل يقول كريا لقينا قبل أن تميد السين كرنو شرعي أجري حتى وطن كان مغتا أو جرى شرعي ما جرى وطن بينا أنا قبل نرد دي حتى عنق قبل أصينا كرسنو ما قرأت أدليستي عنقتي والقادة هذه ماشي المها لقو كريا لقيا ما شاء الله وطن كان دورت كجر مركا حد دارتان مسكولها إيو قشنك أو متقانا بنانك إيه مكولها مرايان المها للد ورسنا إيو كلها آباء دلية سيفي أنا برنامج إجراء قاعات تدرب بدل أكون جريليس كأنا يجينا فكر كذا ودينا يا وما حسب صدق وين يا ولا لا سلام ويا ولا ويا ولا هي ليه ميلش في ليه محا عاون نوكر باشي سانو عين سأنا عد مع عين أيوة لكن دل يرد الصومالية ده وحد الله يها قبلها الصومالية هلا نحو قبل أورس كما يلان جني معها جني مفهمت معها قبل نبى أورو يلان قبل أن يكون خويا لنا وصومالي نعم كجوجا أصبوا بارلين حسن محمد وسلام يا بدر ليلند وسلام يا شرة سدوك الإسماعيل دقو سدوك الأدو هذا وحنا ربع برامج كنا إجراء قيب قادتين أنا إجراء قيب قادتين سؤالي هو كيف كان قد كوب سوق اللي لأي هاي كيف كان سوق قبل عندنا dadka qadka soo galayeen qaar qaan oo soo galayeen qaar oo soo galayeen barni wax salaam ah bay soo dhawow soo qabtay hadii qadka soo galo soo dhawow barni xasan maxamuud wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh bay soo tahay alaykum salaam wa rahmatullaahi هاي فكر كان ها فكر كان عاون حق ليلد ينافر البقرات دين وقصب هنا سوق لنا او باتنت زول بو يا اخي بعدين تو خصصت او حراد دي راك احسن برلين لا لا الان waxaa jirta walaashay xaraaradu way kacaysaa marka aad aragtay cunug oo ama ku jiro ama cunug karton ama masqul lagu riday aad dareemi kartid meelaha aan joogno caruurta qiimaha ay kala yihiin ama darajada ay aad waxa wadamada aan joogno waxaan lagu qabsadaa dhashi aad dhashaa lagu qabsanayaa waay waxa fidi weysay waay asar ugu sameen weysay marka waa dareemi kartaa dood la'aanta dhibka ay leedahay sax marka mid kalena way jirtaa walaashayay dalki Soomaaliyeed ka wada imaanay anaga ma niyo deefi aqoon oo maliye qofal baa iska soo qabano yaa nasiibkaaga hadda ku soo qabana markay gabadha ka dhamaato adle diyaar noqon walaalo hay marka waa dareemi kartaa hadii waxaan accident ama shil gabadhan ku dhacay walaalay gabadhiin ay reerka u shaqeynaysay haddana aynan heli karin meel ay ku nafis baxdo ama qaladaad ayada ku dhacay ubadki ay dhalaysa marka geyn karin familkeeda ama goobti ay reerkeedi ka timid waa dareemi kartaa Soomaalida هذا صور مرة كل يوم أنا قبلان صور هير ماهو. والقصاص يا أمو والدليل يا وحلا الزامة تهاي اللي مشي كبقى يسا مركا حنونك حتى وين لو فير يا أيضا نفط جيدا. تنسيا بيكوز قفكي سومالي جاها ما أنت ده قربها كل اللي هاي قفري دم هاي واحد دون تبعها أهاتو. يا قربها لكن هو قربها مركا اللي بدلا يا أوجي ده كان دين كله ليهين أقن كله ليهين قبل ده تقولي لا تي أركان haddii tirado hatta naagaha oo wadankan ku koray ama aqliga leh adba ogtahay laga ma ogoro ilaa 3 cunug 4 inaa cunug oo hooyada la xalaash lagu qabo hatta inay sharci u qashii looma ogoro ilaa 6 cunug iyo waxa la ilma iska jooji may naxan walaasha baa wajiga taqaliye may waxaan ka hadlay macna haday hooyadan accident ku dhacay gurbada maadaama accident ku dhacay qurbaha joogi lahayd way dhali lahayd macnaha way dhalo kulli lahayd walo kulli lahayd hadda marka wadanka ay ku suganta qiyaasta marka Soomaaliya waaye waxay ka baqaysa haday sheegta reerkeeda dilay cid kale inta loo raadinin ama walaal ma qas aanu ku sheegayba waa la dilayaa madaxa laga xiraaya waa la takuuraya waa la caynaya
waxaan waxa amara ku dhacay ma dhahayaan een diin minaa diinta inta kaliya hata ugu ma siimaya walaashay marka dhibaato darted ay ka baqaysay cunugada u tuurtay ee ninka qaladkaas ka galay ee sidoo doona cunuga ku dhashay qaladka ka galay dambiga wala leeyahay laana qofkan tumar ah in waxay ahayd u badbaadiyo xataa waxaan daacsiinayaa inuu qadaalka sheegto oo waxaan xal u sameeyay dirin baa kula seexato waa runta laakiin inay gabadha maya gabar Soomaaliyeed intay baxdo uur soo yeelato oon xalaal ahayn oo xaraan ah intay ciddeedu u timaado uuran leeyahay ma dhahaysad in lagu fahmo waa laga yaabaa walaceedii iyo calooshii banaanka taala iyo waa laga yaabaa laakiin at least gabadha way cararaysaa xataa marko Ismaayo Jowhar Balcad Beedhabo meesha si tegaya hadii oo isku aragto uur ay yeelato ma fahmi gabadhan cunugan meesha ku riday xataa inana magaalada ahayd ay safartaa timid ma fahantay aniga saasaan ila tahay mid kale xataa fiiri hadday tiraada fiiri soomaalida dada waa cunugana dhalay manigu dul shaqaysan karaa ama cuur baan leeyahay manigu shaqaysan karaa xataa sabab ay u baqayso ayaa gabadha cunugamiil wax salaama farey kaarta kusoo socda isuga gabadhan warka war loo baahan yahay ku hadloysaa war loo baahan yahay marka masqusha soo dhawaada dhamaantii qaaran fariin la xaday soo galay soo dhawaada marka abaay waxa xanuun ah waxaasa xanuun ah cunug saxiira waxba aana galbasan oo maskiina ahdaaqayaan garan keen xanuun bay hayo horta masqul lagu rido hooyadaana waxaan u qiyaaseynaa dan anagoo difaacayna dumarka waxay ka baqday nafteeda in la aqdigo because waxa laga yabaa in laakiin maya anagoo difaacna laakiin waa inay ka digtoonaadaan hadda wixii ka dambeeyso Soomaalida gabdhaha waa difaaciina waligeen waa difaaci jirin oo waan u taaganahay oo waxaan lahay garabkoodaanahay gabdhaheena Soomaaliyeed quruxda badan le waaye waa hooyooyinka Soomaaliyeed anaga gabdhaha soo ahaan jirnay ma fahantay laakiin waxaan ku sheegayaa gabdhaha waa inay ka digtoonaadaan ay ogaadaan horta nin markuu ku siraayo ku qiyaamayo habarin oo ma been ku sheegaa adi ma ogaan kartid wallahi ma ogaan kartid naagta ugu xiniye badan ama ugu geysan ama ugu quruxda badan ama ugu kimika badan libaxa helay oo micnaha la daaya marka halalku la daa hadaa adi shan soo lagadid xataa aad micnaha noqoto qof oo mataqaana iska adag halalku helay al aakhirki ha ahaatee laakiin hadii aad isku aragto dhibaatadaas oo kaleeto waxaa la kaashadaa dhanka dowladda la aadaa xataa sii leedahay isbitaalay leedahay sax baayo hadda gabadhaan nafteed maanta anaga ciid anaga kurbo badan xaqiiqda ciid anaga kurbo badan ayadaana tamir jilcow hawr soo dhawow amiisha sidoo kale aad iyo aad wax soo qabanaya hudayfi wax soo qabanaya tartiibka wax soo qabanaya waqti maanu hayaa caawa waxay maanta iyada naga naxtiba oo naga naxsan tahay ilmaheedi geeri nool kuma ogo baqid baa ku jirto way dhigbixi kartaa ayadiya maanta maya iyada caawa xanuunka haya maya iyada caawa xanuun ma haya xanuunka haya sagaalka bilood waa ka dhamaaday caawa cunugeedii ee masquul ku riday wax ay xanuun haya wallahi ma u malaynayo qof cunugiisii dhimirkiis calooshiisa soo waxaan ka hadlayaa fiiri way dhashay ma dhiig baxday ayadu xaaladeeda maanta maxay ku sugan tahay naftigeed may dhiig baxday maxay ku ilaahay og ilaahay og taas beenta ma ilaahay og taas cunuga saqiirkan gabadhaaba qaadatay baa ado ilaahay u soo dadaamiyey because meesha alxamdulillah gabadhaas qaadato ugu mahad celinaynaa waan u duceynaynaa gabadha cunuga qaadatay waan la garab istaagaynaa waxaana rabnaha adreskeeda iyo lambarkeeda telefoonka inaan helno anaa soo qabto waan idin soo qabanayaa insha allah aan isku duceyno dalkeena nabad allah nooga dhigo aamin ya rabbi amin ya rabbi assalamu alaykum insha allah xabiibti aadan ku salaamayaa insha allah adigana ilaahay caafimaad aadan ku salaamaa thank you macaanta aad oo maadsan tahay maya bas waa dhiirigelinta dumarka inaan bilaawno waay dhiirigelinta dadka qofka siyaasadii waxay ka dhigaysaa laakiin dadka gabdhaha yarka inaan dhiirigelino waay sax waa qasab waay insha allah masaakiinta sax oo aan ku sheekeyno waxaan soo marnay gabdhaha waxay soo mareen gabarabu waxay kusoo baxday iskoolka markay dhiganaysay saaxiib siday ahayd meesha ka bilaawday shuqaansigeeda noloshii sida la ahaan jiray wadanki ilan ma helin gabdhaha ma helin wadan degan ma helin gabdhihii waa la siraafiyey mid kale mid kale jirta xabiibtii anigana la iloobin waxaa jirta handadaad kale because dalkii nabad ma aha gabadhan waa la handadi karaa ama dhibaata loogu wax in fii shay waxbaa jiri karo marka ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dhulkeeno qofkii xaq daro amin allah naga qabto amin hay macaanta salaama waxaan soo qabanayaa midkan maanta isoo qabanaa hay macaanta salaamu calaykum hudayfi soo galo soo qabtay inaad ero ismaaciil duqo soo qabanaa
هاي حذيفي السلام محمد عليكم. حذيفي يا سلو سلو يا السلام عليكم ربيتا وريه سلو. انا قاعد رقن كرباش يا غالي اهو وريه وريه كو صارن وحا ما ترى امال وريه وريه بيتشي سينا كسو غش لا صورك كو صارن ها شاشه اي صارن تا واي شاشه اي صارن ما شاء الله هرتا waxyaabaha waan aragnay aniga naftirkayga waan soo sheer gareeyay dhowr mar aan sheer gareeyay asoo oo markii musha oo wariyaha oo goob joog wareysanaayo iyo markaa loo caadi cunuga meel joogo oo wareysana waan arkay laakiin ilaa hadda waxa la isku hayaa waxay tahay naagta ma musha ku foolatay mise cunuga inta meel kale ku soo dhashay keentay taas ilaa hadda su'aashaas ilaa hadda meesha lagu ma hayo musha waa ku jeedaa musha inay dig dhexta la markin musqusha dhiga dhexyaala ma arkin miya way daqdaan uu yiri musqusha waa la nadiifiyaa allah waligeed si aan loo dhaqin aan loo dhaqay oo hore aan loo dhaqin qashin iyo wax walba waa ku faratay way ku faratay way ku dhashay way daqda dhigi meeshii ku ridee macquul ma ahaan karta deeb u dhalay inta soo dhashay meeshii soo qaaday okay mid kalena meesha way taala naagtaan shaqeynayday ciday u shaqeynaydani hadee hadii naag la qabi ay ku haysteen waa gooni laakiin gabar aan la qabin hadee ahayd waxaad waxa dareemi kartaa gabar mustaqbalkeeda lagu dheelay inay tahay maadaama wadkeeda musqusha geysa soomaa ha aad iyo aad aad iyo aad waa lagu dheelay mustaqbalkeeda maxay tahay iyadaa isku dheeshay bee cunugaas miskiinka ay ku dheeshay adiga aynu waa helay maqta hadda caaw calooshada waa ku faaruq okay ana dib ma lahan sidaa ay tahay waxaa la rabay dadka guriga joogo yacni in qofka shaqaalaha xuquuqdiisa ah ilaalisana waa loo baahan yahay ka warheeso maya raaliga ah su'aalaha ku weydiinaba horta raaliga ah habreen adiga ma waxaa ogeed gabadha inay booyse tahay cid u shaqeyso reer u shaqeynaysa sidaas hadda sida la sheegaya sidaas odayga hadlaayo sidaas uu leeyahay booyase ahayd gabadha ha gabadha cid u shaqeynaysa miya ha booyase waaye hadda goob joog si fiican uga dhageysta ani goob jooga marka hore ka dhageystay kabacdina waxaan arkay iyadoo caadi la soo duubay ilaa iyo xagta xogta saxda oo lasii dhammaystiray waxa haafaafay soo wada gelinayaan inta badan aan arkay ninka markii la wareysanaya naagta inay cid u shaqeynayso ka sheekeynaya markii la waayaa la wacay uu leeyahay waa la wacay waana la weydiiyey markaasay tiri cunuga iska tuura ama korsada idinka idiin taala hadalkaasi ku tiri horta waa la hayaa iyada naftirkeeda hadalkaas oo hadda hadalkaasi ku tiri micnaha inta la wacay cunugaas qaata ama iska tuuray ku tiri horta shaqaalaha dadkana soo qoray shaqaalaha dadkana soo diray ma gabadha ilaahay u soo diray waa kaas hadda hooyo ma helay laakiin iyada fudaadkeeda cunug intay mas-uul ku rida danqaata ama isku tuubad cunugaas asxaan ma aysan u sameynin xaq alluu ka noolaa ma ogyahay aad asxaan uma aysan sameynin kole laakiin duruufaha ku kalifay soo maaha habreen macan hadday cid u shaqeynaysay gabdho badan oo xataa dhibaataas ku dhacda way jirtaa waaga horena way jiri jirta xataa gabadha guriga ka shaqeynaysa ninka guriga naagta ku qabaa damci karo kan guriga ka dhashan damci karo kan dariska la ahaa damci karo ma fahamtay gabadha waa la damca horta naag in meel saaran waay habre waa la damcaya adiga kasoo qaad haddii adi gabdho ay kula dhasheen gabdhaha hooyada ayaabaha dhaleen gurigooda noosh kuwada nooshiyeen soo interesant kuma tid markay walaashaa banaanka u baxda intay u socotaa intay aada midhahdid may sax wax loowaa la dhahayaa waaba qasab intay aada intay ku maqnadmid maa nin rag maanta sidii nin rag maanta sidii loo oo yacni friiga looga dhiga dumar frii loogama dhigi karo oonin rag waa la kufsanay waxaasiyo uur buu qaadaya kuma jirto ma garato inay cid dugsi u dhaqdo ee cunto u kariso ee u shaqeyso ee musqulahooda dhaqdo baahida u geysa waxa waa inay xalaal ku shaqeysatay rabtay haddii gabadhii miskiinta ahayd guriga ka shaqeynaysa dad wixii qofka uureeyay koleyba ilaahayaa og annaga ma dhihi karno laakiin hooyo dhalinyarta soomaalida dhalinyarta soomaalida oo dhanna ma wada xumo halina hadda qalad sameeyey dhalinyarta o dhan ma wada sameynin taaswaxaan haynaa waxaan haynaa tiro youtubeka ka buuxdaa halaha ilmo lasoo tuuray ilmaha yaa dhalay habar macan ilmaha yaa dhalay horta su-aalaha ku weydiiyaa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 a
cunug la tuuray hadaan arko laa waas korsala waas ka qaadala baa ma ku sheega cunug la tuuray ilaahay tusa taagara oo ku dhiisana aabaad dalay soma aabaad dalay hooyo kasta cunug waxa ka dhala aabaha bareer aaba ka dhala soma hadda hal mid dheh gabdhaha yani meesha ay cadta dhigaysa ha u fiirsato eeyeesan iska gelin qof walbo taas waa waxa maya aabaha maya fiiri gabadha waa la qiyaami karaa been waa loo sheegi karaa jicayl been aa lagu abuuri karaa daaqada intana saaraa laga soo tuuri karaa anaad ku sheegaa runta gabadha keligeed uur yeelan mayso haddii aan gurbaan kale la tumin habre macaan gabadha gurbaan waa lala tumay waalala tumay muxumo laakiinse waxaa loo baahan yahay gabar walba oo gabarnimo isku og aanan garoob ama hore mustaqbal usoo marta aanan ahayn inay xisaabtanto ay mustaqbal wanaagsan samaysato waa wax loo baahan yahay cumar saaxib waa ku salaamay
marka waxa loo baahan yahay ma garad asmuti hadii dhinay habar dhalinyarada namooda xuma laakiin anaga wax badan oo goobjoog soo aheen Soomaaliya ma ka dhalinyarada aheen een waa lagu gudayaa wax kasta waa lagu gudayaa ma garatay ma waa sax ma horta waa sax hada dhalinyarta wax islama horay oo dadku dadad yani kala joogay ma ahan oo waa dad yani oo Ilaahay isku beeray oo waxa waa wax soconayo laakiin maya adigoo naagle caaw barnaamijkeeda dood waay adigoo naagle oo guri caruur ku joogan oo xaas leh oo ku dhalaysa oo ku dhaqaysa oo ku karinaysa marka gabar islaamiyad oo miskiin ah oo gurigeeda joogto ama xaafada kula degan ama iskool dhigato aad been u shirto jacayl been ku abuurto oo hadal been ala seexato xiiso ka ah oo qiir ka ah habeenka hadday uriyaatana adduunkan waa laga tegayaa middaa horta xisaabta ha lagu darsado ninkii yani asoor oo yani reer leh inta gabardadu inuu ku dhiilo rabo nin walbo wiil walbo gabar ku dheela walaashiisa ka go'antaa runtii laisku sheegaa fiican waxba yaala kala gabargaroobow inay islaaliyaana fiican gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato nin walbo oo gabar ku dheelo ballan waa gabadhiisa ku dhacay ama walaashiisa ku dhacay ama qofu ka diirnaxaya ku dhacay waa wax la hubaqa xaqiiqan marka laakiin caawa waxaa foolxumo ah inay mataqaana cunugii inta muskusha lasoo masawray cunugaas wax asxaana looma sameynin cunugaas xag alluu ka nool yahay ilaahayna hadeescunuga haddaartaan waa la qaatay hooyaa qaadataa la yidhi oo hal cunug haysato wiil haysato oo tiri anaa korsanayo anaa rabo gabadhii alxamdulilah gabar waaye marka waxaa idin sheegayaa ilaahay laga cabsoodo gabdhaha haloo naxariisto gabdhaha friya ka dhigtay oo taagan garob war waxa wax frii laga dhigi wax kale ma yaalaan laakiinse hala wada wanaagsan hadaa la taagan wax frii laa ma jiraan ma garata laakiinse qof walba yani waxeed wuxuuse siduu ku bixiyo ayaa biri uu ku helayaa sida wanaag hadduu ku bixiya waxaa lagu tuurayaa qashan qubka ey aa gacanta ku ey cunug ey wada arkay afka soo qaaday cunug mukuraaahata gabdho badanaa ku daawanayo gabadhaas dhoolato saa idiin noqoto gabadha ninkaana mustaqbal rabin gabaray hala sheekeysan hala la hadlin kana gabdhaha waxaan dhihi lahaa aniga dadaarankayga waxa waaye gabdho waxaan dhihi lahaa ilaahay qafur raxiimka idin abuuray xubnihiina quruxda badan leh iyo wejigiina quruxda badan ilaashada labadiina lugood hoostoodan ilaashada maamay sidaas waaye hadda arrintan facebook o dhan ay ku yaacsan tahay ummadda dhanaa ka naxsan oo yaaban markaxumaa socoto ceebaa socoto ilmihii mukulaalaha cunayaan masaskaa cunayaan musqulaha lagu ridayaa ilaahay laga baqo ilaahay laga baqo wallaahi bilaa cuquuba anagu soomaaliya waa rogmanaya gab eedahe haddii saan xaalada halis waa xaalada halis waa ilaahay ilaahay baqiidada laga oysiinaya musqulaha ku jiraatabana soo wada qabo dhalinyartana jaanisi gabdhahana jaanisi asxaab badan aniga waa ka qayb qaatay wacalaykum asalaam waana ku salaamayaa qeyr badan aan kunijina waana ku daawanaa waana ku sheergareynaa ballan waaye asxaab badan asalaamu calaykum wabarakatuh ilaahu ceebteena astur iyo ceebta muslimka kowdhaha waxaa waaye adduunyada maaragta way ugu soo laabateen way ugu soo laabateen leegde kulli waa idin soo qabanayaa intii qadka ii soo galaayo waa idin soo qabanayaa barnaamij fiican waaye wacyigelin waaye gabar yar oo soomaaliyeed oo cid u shaqaynaysa sida hadda sheekada aan ku maqlay u jeediin gabadh inay mataqaana uur yeelatay cunugii markii ay xal u weysan ah 9 bilood calosh kusoo siday markii xal u weysan miskusii quturta maama waa kaa qaada shaakir qaasin sofok salaamaya maama soo dhawow wallahi dad badanaa u baahanaa inaan soo qabto laakiin bar aan usoo qabtaan laahiba ya ismaaciil duqow soo dhawow qof walba fikirkiisu ka dhiibanayaa soo dhawow walaalkayga macalaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo waran mandeeq waa fiicana alxamdulilah asalaamu calaykum see layahay waala fiicay maasha allah aniga cawada dhalinyaradan ku tufaya waa ujeeday dhalinyarada waa iska kaa celinaynaa waxnoo kugu sheegaynaa maya waa iska kaa celinaysiin laakiin waxaa iska kaa celinaysiin markaa u naxariistiin gabdha saakiinta kuleeyahay maamah ani as maamah aan baxdaa jirto haye oo la daho dooraddaa teefle dhiibaddaa dib qabto haye
waxa doorada defla hadii aan ninka tiraadi stop bravo stop dama bravo hada ku afuntid kuma yaqaan bravo marka waxa qoray doorada defla diwada dib qabto halka qofal bufiiray dadka isku maskax ma aha barer dadka isku maskax ma aha isku xaqiiq ma aha حقيقة أنت أوحيت هاي جبرت هذا كلام ما جع ماندق ماندق لكن هذه وعي أرق أنت أنك استوعبت أفنك كوجرتي هذه مثل المجع إن اللي عنده ما أنك ديق ذو ماندق ما المان كراتشو أذن فمعاني متكلم إيجي موله إيكداي ميادن تصورين نفط هذا ميادن هبين إسينين يقوم مرتقد عاو أذن فا أنت الدنيا كافر زمان دامته أما الدقيقة دقيقة دائما يده تزيد ذاي دمرك الدنيا ذي لو تيت المكتوب تيت دواء أذن ترتاء إله بي هاي هي مرحبا ما واحد يعني عمل اسكم مسكينة ما يا أديك وغير عارف ترونت هواي وحي قلب كذا كجرا شفت لك أنا هنا سيد ملوحي عمل ضعت معها مقتها سيد مشارع عمل ملوحي أنا بتقبل أسكني كمان على كن جرو البص وما عليه مركي ويل كان برتو وحلاقيه وهرين خف نفسي وقصو قشي صح هران لو يدي نفسي ما داهرة وما نصوت ما يا ما يا هبر ساس ما في هبر السلام عليكم هبر example gabara waxa fan 63 year ama 2 year waxa laga yaa mobile ka u keentid lacagta u keent in qof kale siin jirtay sax maalin maalma kamid ah ki ay siin jirtaa ayad wuxuu ku dayaa inuu ka akhli badiyo farun waxa la yidhaahdaani dagane hadii aad degdegtaa day badato adoo ku daga ha fadfadtaa waxa ay tahay ayda tahay suway ma haa ah marku ayada dago eleeda odhiib loo maxay yar kan boo salaamay bilid hurfe sidoo kale soo dhawaa liiban daahir soo dhawaa markuu dhaho waxay leedahay araa hore dad u dago leeyahay ma hooyoyin Soomaaliyeen ma ma ebixiye naaga gabdhaha Soomaalida wiilal Soomaaliye ani ku sheegi maaye shan bilood ay ku sheegay laakiin hal waxaan rawaa inaan ku diyo mikrofoonka markay isi adoo raali ah horta markuu wara saddex xaqiiq soo hadleysa dalki Sweden okay soo dhawaa magacaaga ii sheeg Ismaaciil duqo oo ku magacdeela bank abwaanka een waxaan ku sheegaa horta waxa la yiraahdo corporate ka bas badhaamo hooyada gabadha ayayda eedada habarirta iyo walaasha waa isku mid naag oo dhan waa isku mid ee gabarta caaw gabadha caaw ha gabadha caaw cunugeeda isku shukuriday xanuunka haayo waa dareemayna anaka tumar aanahay qof walba oo aqli u saaxiib ah uu dareemi kara ha waa dareemayna waxaan ahay dad wax dhalay dad oo nolosha soo arkay dad oo soo guursaday xanuunka iyo macaanka uu leeyahay caruurta oo ognahay laakiin balse sababta keeni karto sidaas marka ma waxa jiro mid aan leeyahay hooyooyinkaba ma i tuureen hilib ay dalaane dhibaatii hilib bay ku tuureene tan heysataan garaniye qof sagaal biloodiisa ku soo waday darbiyada ku xigsanayay sahal kuguma tuure ceeb buu ka carariye adduunna dhibaato aakhirina dib buu sii badsaday eebuu cabsanaanta soo marka hooyo jecel cunugeeda inay duurto ma jirto laakiin agoodii barashar ka weyn barashar kala saaraya hadda gabadhaas barashar ah fuulcaawa saan dareemayno cunugina waa la qaatay adna ma ogid laakiin waxyaabo badan in ay ku hasaabaysaa laga yaabaa aad ilaaya og wala waxaan dhilaa ilaahay qalbigeeda ha u dajiyo oo hooyo waaye miskiinta laakiin dambiye ka gashay cunugaas waxaa la qaatay kaliyad magalin kaliyad haa maya ayada kaliyad magalin waa ku sheegay waxaan ku dhahay dambiga waxaa galan ku dhahay ninka urku u yeelay iyo ayadaba labadaba caawo dambi waa leeyahay ha laakiin ani ahantii maadaama nin ahay ogahay xaqiiqda ragga aan rag badan saaxiib la ahay oo dumar badan aan saaxiib la ahay hubaashi gabdhaha waa warqadada wax ku qortid adiga lay tirtiri kara hadana adiga lay wadi karo gabartu waxa aamintay waxay ku tiri walaalo waxa markay ku baraneyso caabo go'aan soo gaar inaa xariir adiga kula sameeyay waxa laga yabaa adiga been inay ka ahayd tijaabi haday ka ogolaato alxamdulillaah day ka diido raxma joogto amruqiya joogtay ka ahayd waxa laga yabaa hadalkaaga badan naxariistaada baryadaada inay caabo go'aan soo qaadato iyo ku tiraado welcome sax tabaan bari kadib waxa laga yabaa inaa farteeda afartaada ka ilaalisid sax si aamine aween haa marka midaa bahal ku soo naxanay marka waruta waxaan tabanka mar aan shubtid hal mar inay ilmo naqdaana laga yaabaa ha laakiin waxaan ku ani waxaan ku sheegaa boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol ma dhihi karo boqolkiiba 89 boqolkiiba 99 gabdhaha been waa loo sheegaa waxaan waa wax soo jir jireen ah bari macaan wax hadda bilaabo ma aha hadalkaaga waxa kala baxay kan jiwada adduunka ugu weyn lion law miciyaa ilaahay hatiri li wax loo ah mid ugu weyn kan jiwada adduunka ugu weyn ku dhaw libaax libaax isku moodan ku dhahay
oo ma taqaan turus ku yeesh markay soconays xataa ama qatar iska dhigta maartay libaaxa helay hadda kora waxa ku joogu anagu cusub ameel wada fadino adoo baale xabadas ka warran ali moqta way iskuulay inuu yir laakiin after then think tawan bir kadib waa arki doontiin oo dahay ha laakiin hadda aniga gabdhaha soomaaliyeed maxaa ku waanine barnaamijku waxa umaleynaa dad badan ka jira gabdhaha soomaaliyeed waxaan diin adoo meher xalaal helayo mugdi aan lagu isticmaalin adoo maamadaada meher xalaal helayo mugdi lagu helin wakaas adoo maamadaada ka farxin karo murugha u keenin masala badan jirto aabaha odayaal buu la fadhiistaa malahu ka hadlaye malada hadlayeen marka waxa ka wada adoo meher heli karo mugdi aan lagu isticmaalin maamadaada murugha u keenin waayo gabartaadu wacil wado murug kabe ma jirto diriska maamooyinka lama sheekaysan kartid maamadaado ka farxin karo murug ha u keenin aabaha malahu ka meelaha la iskugu imaado oo ka hadla hadalka ha ka fiinin oo habaar ha ka dooranin soo gabar walba soomaaliyeed waa heli kartaa wiilku guursado ilaahu mid hal qabo maa laba uga naqatid siday diinta banaysay may guur xalaal oo ceeb maba keenabo ama laba ha qabo ama hal ha qabo ama saddex ha qabo haddii nin ka hesho rakin waxa ugu dardaarmaa inkastoo gabarta asaas ula hadlay hoy dunidan waa laba ayaane iilka iska badan marbaa karfin lagugu xiriye haddow intaa shilaay lahayd hadda adduunyada xag haddow baadihi doonta ayaa laytani shilaaytadaydii ay lam uuta kitaabiya holam adri maa xisaabiya ilaahay u xisaabtayda aayad 3 wax leed walaa takhruu zina adoo zin adoo xalaal u jeeda zinaha doonanin waayo qofkan wuu ku aaminay aadiyaa soo marka qof walba waxaan leeyahay wadada toosan adoo heli karo luqluqa marayn waayo laatii 8 sano dowlad la-aan nahay ay dadka ku hadlaan leefka markay soo fadhiistaan war laatii 8 sano dowlad la-aan waa nahay maxaa dhacay qof badan laakiin diin la-aan ma nihin laakiin diin la-aan ma nihin dadka inay khalaas ogaadaan annaga diinta naga celisa wax kastamahay adoo meher heli kara mugti aan lagugu isticmaalin soo xaqiiqada qof walbo akhli uu saaxiib ah gabartu waxay gabar ku tahay habeenki lasoo doonto waagii hore geeraar yar asimeya kutirnaa gabdaha saddexa u kala saaray hay waayo qofkii akhliga u saaxiiba uu fahmi karaa cabdullaahi muuse ku soo qabanaya isugu yaa agwaankan ka dhegaysanaa garaale ayeyday meel ma ay fadhiisan jirin gurbaan ma ay tuman jirin gareyska u dir ah goobta odayaasha wax cunin afkeeda galaas biyaa ma ay gelin jirin hooyadeyda aan usoo naqday iyo asaageede weligeed buuq lagama maqlin efur iyo hadal deriska ay maqlaan way ka gaadsan jirtay kuwa damba aan u imaade sinaday faan moodeen salwaalka geeska jeexan iyo goonooyinka furfuran iyo kalaabiyaday run moodeen war dalaal adduunyo niisirine aakhiraa ka dambeysay labadii hore aan hore u sheegay goobtooda raaca dakhan haddaad doonaysid goobtaas wax kaa garoma lahaan maxamed mo shariif aqsalaama walaalkay mehersataa nasiib leh mugti lagu cunaa ayaan daran eh waxaa ku leeyahay marka maadaama intaas soo waday inkastoo leef aan xitaa kasoo geli doono aan dihi doono maya gabadhaas horta gabeen waxaan u duceynayaa gabdhaha waa u duceynayaa ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha xaq alla tuso oo mataqaana cadowgan allah ka qabto marka ninka cadow waaye gabar islaameed intuu sariirta la kor xaaraan intuu uur yeelay waa runta hadde ma garatay gabadhaas ani ma dihin mehersataa nasiib leh mugti hesha ayaan daran adi ma dhihin laakiin dadku isku caqli maaha habar macaan dadku isku hadda halaa sheegaysid gabadhaan fahmaynaa jirto shanta farad isku mid maaha gabdhaha kala caqli badan kala karti badan kala gaanjinaysan masalan hal su'aal ku weydiinaa adi hadda afar bila ku joogto maamo waxa laga yaaba afar gabdood inay u joogto laakiin amartaadi bila markaad u sheegtid waryaahe gabarta banaanka marto ha kaa nabad gasho wallaahi gabdhaha la xoogaayo fiiri gabdhaha la xoogaayo oo hadda meelahaasaan ka arkaya xataa gabar waxaan arkaya videogeeda oo saarnay oo la xoogay oo wax laga qabta laheyn mid kaleo lasoo xoogay iyadana hadda turki la keenay ma garata gabdhihii waa la xoogaydhegeysahadhegeyso abwaana dhegeyso makrofoonka caawinadaa ku dheganaa midaa uur loo yeelaa mid waa la xoogaa mid ilmiyaa looga tegaa mid waa lala aroosaa mid way waalatay mid ayada keligeedaa shaqeyso isaga jaadkiisu iska cunaa meeshaasu iska wareega marka taas macquul ma noqonayso ha waxa waa bahasha waa nagu foorartaa hadda annagay nagu foorartaa dhinaca dumarka aad iyo aad iyo aad nagu foorartaa waxaan dhihi lahaa gabdhaha soomaaliyeed ha xilligu inuu xaaluf yahay xujooyinku aniga abwaan sameeyey heesi baa xaqa dumarkan qaaday aniga nimco cali gabar dhahayo fanaanada holand degana isla qaadnay heestaas waxaa la dhahaa xaqa dumarkaa la dhahaa waxaan ka hadlayaa xaqa dumarkay ahayd waxaan u doodaya xaqa dumarkay ahayd ma fahamtay cadee cali wa salaama fanaanadeena qaaliga
محمد حسين سيدو كلات وحال ربا قبضة إني إلى لسو سمعات دا كلية معها دين تيدا وارد كيد جر كيدا نلاش هذا أورا يالتي أورك آيالتي هدا عاوكو إيمان كرنا وكو إيكرنا أربو ولار كيتا تا موشي كرت هويدا موشي كرت والدلا والديرنا حافظة والاقة بورنا ودنك أنا أن جوغنا دولت إيدو جرتو أو صوماليا ودنك محمد سيد برا الله نحرست أو كجرو على عفسون جري يا إسلانا حد أول عد ودنك بربوريو ما نمتقانا وحل سوشي غاي مركا هاد مانك ودا لكن هل دي بجرو هو يوينك إني حاليا نجرو هل دي بجرو قبرت ولا الدقال مركي هو يوينك لكن ميا هو يوينك من تالتا هذا مسكح فير رالي هاو هلاس سؤال سوكاك جوابا هو يوينك هو يسوح دي سلاة دي جات سوق كوكوديس أما نياين كوكوديس أما بعد الله هدر لتاقن وقولوا يقولك تقبل يقولك تقتل المها نسي أنت أصي طلع عننا وصار شقينا معيك أقطع قبل ها تاسو أصلا كرنا سومالي يورو عن كل شيء جا هو يورو حقوق وحقوق يوب يورو بيش أدعوانا ولي ما أرتا معنو ولا ورجينا يورو إيجا ربع الماء هو كله بقادنو يا بحق ده عليهم يورو إيجا قادنا هو لا تلاقي بقادنو يا في هذا هاي هو أبوتي هو أنا وحقوق إيجا بس هل بجنينا سينا أولي رادو اسمه حقيقة واحد حاول المدة وصل على مقدومينا قبرت أبي أحمين يسيت كسو قاد إن هي هوية ذات هاي هذه كده شيء دلي دنتي يوري ذات هاي هل خاصة ربعنا وش يتمرك للي يرد الصوماليات وحن ربعنا أجدان قبرت عيبين من قبلات سوى التورس مدة حوج يسيت مدة أطفر يسيت مدة المها كسر عين يسيت والله ولا شا واي سيد ولا شا عمل هوية ذات معلوم حتى عدم مال أسكوبي معنا يا وحن ده هاي وأوري ذات وهويدا وإننتا وولاشا مركز اليهود سي أوريدي دوا قرتو يدي سي قبرتي دي هويدي دو كتاحي مركز دوا حقصو خاذي هويا قدشو حنون كي دريمي او دي كودالي سيدا سالوسو هنجري روح كادي كلامي دي لدالتي ولال بوسكي سي بوسكي نيسي سيد قصب واي سيد قصب سيدي مركز اوك جاهل بحيي مركز يقول هدي أي أيد إيه أقشى كورن كسر قاعدة كده ولا شيء دينك الأول كلا تكورن وحنا كل هاي وده وعندي جو على يلي مات سوق تند مدة سكة وحنا خاي هذا هو ما يفيري قبل كستو حال الشيء ويل على الشيء قبل هذا عاو عندي كان صوت تورتي مكروتة هنا ولا لهن ولا هذا قفوا البقص ولا هذا شيء ولا هن مكروتة ما قبل إلى هن يهوي ولا هذا أنا ما أنت مركز أركي واقف كله هذا حبايب جلو ماشي معجزة سعطو معجزة سعطو والله بالله معجزة سعطو شقاق وحاركي وآخرية مركا آخرية وحاركي إنان صوما لدعني كذا مخشوش كوري دي قبرا عدانا يأكتاقني دي لشيقين اسمحا كدار يقول تري تلك حاج واب سلام عبد الله مرسل صدوك لا عبد السلام يوسف صدوك لا علي أنا عاو عدنا وشيقين عرب وإن شيقا عاو حاوة موضوع عيقا قبلها صوماليوت waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan ku tirsanaya aniga oo ku hadlaya magac hooyo Soomaaliyeed magacaygan leeyahay Mandeeq Nur Garash ahna hooyo arun lagu sii daro ha maama Mandeeq leeyahay inaad labadiina lugood hoostooda ka ila iska ilaalisaan cadaw ka ilaashataa cadaw kale ma qabtiin wallahi waxa qabtiin ninka ragna waa ninka idin rabaa inuu faxshiro idin ceebayo uur wicilid ka dhalo ilmihiina suuq aku daadisiin hadoon oo waqti baasateenbo talyaaniga waxay dhahan baasateenba naagaha laba oo kala baxaan mid waqtiga lagu dhameeyo iyo mid mustaqbal ah hadaa noqoto laakiin mid mustaqbalka ah dadka yeelanaysiina ragga seeyhiina u sheega inay ka faa'iideystaan waa ragga waa mid baasateenba laakiin hadaa noqoto baasateenba waa ku dhamaata saara ceebtaada banaanka ku soo dhacay bal fiir maanta facebook ay cunugir laga soo duubay tubada biyaha cunugaas markay kurda lagu yiri ayay hadana sun ku shubtaa la yiri inay raacsiisa rabtaa la yiri sun مدي مانن تيس مجلين مدي مانن وحالي يري على ديلا دينتو مركو حا يدين ديلا هاي انت ديلا هاي قف نف بن آذن أباب إلى نف تادن دين بي أوقش ولا لي معاني لواها إلى شو قبدان وحا أشيغا قبدا بدا ما دام يا قبدا بدا انت كجيرا هل مدى أقفا إيدينا رقا وعفر نمانك الرقا وعفر هاي مد أو وحيس ميلو جيلا والله عبد الكريم احمد عمرو قبلها شرفت هذا نورك اللي جيدي انا الشرف على هنجرني قبلي الصوماليه تاريخي لهاين هويوك تاريخي لهاين دد ودنك اسو هالجميع هاين هويو سمير وهويو ومعانتهي هويو وي كدشي سيده كدشي كن ودشي كن نورك لو تور عاول توري او مسخش لو ردين والله هويا دشي 9 بلود ايدا دشي كورن ناقتا سدشي حنونك مرتي والله هل نين هدو مر لهاي هل هبين
حنون كناقص إيه مرتى والله يقرز كي أقطد إيو وعلك إيه ست الله هاي إيو متقانا مسخش إيه كردي والله عاو هل قفل هذي لتصر هاي أدون سان ما أهلهن أدون سان ما أهلهن ودريني لهذين وح أنا عاو أنا جو يسيني أنا عاو سوقلني أنا أهل لين وح كلا معها وح فيلين غرينا يا هل دقنين نواسينا وأنا كاسي عربة هاي سدوه هوية واحد هاي بيلش إنا برا دور وربسين وجو عيارين جيران حجيرة ديسك وابدين يا ورك إنا سوق جرب مسألة هل دقيقة واي جيران حجيرة وهو يين كأوتيري عن جيج مركو بربري دبعت أنا مجو كدي بعد الشيء لكن سؤال ييجي شيء كي هوية حسوسته وعي هوب داعي دو شيء ذي وحي يجا تكتبير عن جبين. هم ده خبايا السلام يا سوك ما وين السلام أنت لا سوك. دو شيء ذي وحي يجا تكتبير عن هوب كجريني هو ياشي استاف يقود وحي هالشيء على شيء مرك حيرت أنا يسيس درك مركان صح ذا سوك على وحي حرقي ربطاي هو شيء قرته هو يا وحي تاي قبرنا ولا شيء جير كده هكو عيارني وهيلي هو يا كسو قاية وحي داعي مهل مانتي علاشي ده إني أويسا وهو يوينك الدنيا ده أوي كده هو يحد بين تنعاود الشيء عني كده حورتي كوك الله الله كسيو حلاله كنا تنقادتي جنان كو قد عين أدون الراحة أنا جن وحان حنا وحتر كاجة تجينا سو أنا جن وحان حنا وحتر وقت تجينا ما شاء الله إن شاء الله وأشوف حريرينا وحياة بدنا إسلام هذا أم أخذت هاي هبرد هذا وما سنت أبوانك يسولوا ما شاء الله فيك في عن وارد هذا في عن قرار كار في عن إذا حقاتان إلى هذي كيس إن شاء الله تضبط هالليس إن شاء الله ما يوحى واي وا وذحريرنا وين نجوا وبلاونا دلير الله هذا النامرك وين دلير الله هذا أي ما مع سدو سدو والله ما شاء الله تبارك الله وين سدو وين يا حنان سدو وين حنان سدو حنانا سو قبتي هلا لا إذا سو قبنا يا ولبه إن استحقلو برشد إني أقعدتو واي حيابها عبتك إيماني سو حيابها قرن جد دائما وكسرامة يا قبل إذا سو دوو عبد الكريم سو قال أحمد عمر ندت ووين المشان وجزاء أوقات يأت أن صاحبونا بيست فرنت أنا هاي عاو حنوم لنا يا حنوم كان كل وإلى قبتين قبل يويل بنت فيسبوك كجرت إلى وحنا وحلا قصي دينا وميديها جورنال سيد سومالي واجي هر وجاهل كلا أهل ما أهم أنت جرال لغو سو قرأي عنوغا سوق لغو سو هلا أم عنوغا مسكول لغو دين لامد أحايا وحي يودون وفيديو أو لايف أهلا صوت لغي وارتين سيدا أنا وحو دريماي وقود دريمي سي أم فاتيمة وكسلامة يا سيدوو مركا إن إلهي هرت عيبتين ها أستوري عيبت مسلم كا وحا عيبو باي مالب أو عيبت غاري سنوا دومركا إن الفنان سيدوك الحسن موسى وكسلامة يا بلددان سوق قبتي ليسك والغو دي ببوحا ماشا وحان إلهي كبريا يا إلهي عيبتين ها أسطلو قبلهن إلهي وحان كبريا إلهي ما نغفد نايو عدوغن الله كقبطو بين مكوشي غاي أنيق وحان إذن إلهي قبلي هو إسلالية قبلها كل موضو حمو قبل عقل بضانا كجرو قبل ما شاء الله كجرو قبل دنتو ضيقانا كجرو قبل ما تقانا سمعاتو ضي إلاشانا كجرو قبل ما تقانا إنا لغو باستان بئيس نقون إنو وقتي اللغوي وقتي هدو هل بلكو قبحتا حلال واي هدو هل بلكو قبحتا لكن واحد درى إنه نقطة دلع بلاش باستين بوقت جا لوجود مايو لقى عقد قاعد دريق أدي جو منطقة أنا شرف لوجود سمينين أدي جو لوجود نكاحينين أدي جو هاي ذا أباها مرارك كجيبسي أدي جو ولارك وفعل الشيء كسكر شاتي جس عداء وسقيس وديباتو وديباتو مركب واحد ذي لهاي أنتي أو منطقة أنا إلقى ست برنامج كان هذا أمها سنتين وحنج على الله هنا منطقة أنا ولي عن برنامج كان هذا كتير عن أنكر إبر أن ودنو إن شاء الله أن مرة بقوة بد أن ودنو أن قبلها الله هذا النو أو دلنا الله هذا النو أن ده أنا ولا ليال وسان معها وسو ما لي ودن كمر كجري على كجري ودولة إجر تحتها وليس شو كان سجري حد أجري إذا بأجرت قبل جرجو وقبلها هو يوم سو ما لي وحنا سوستا قبل بنان كأدا هبين كمر كيسون وقناس إنت لا جربيو عجرا ده لا جربيا لا في رجري ما قرتين هو يوم وحنا جري جري كل أنقلة هاي بنت بنان حتى إلا هذا لما أقرأ أنجري أكو حال وحب ساس إتهاين شرف إيوانا جام متقنا كوزو ود جورسني أنا جو أبيني هذا المقصود نجي هنا رأي كنا هني كرام لكن سنة جورسني أكو حال إيه لهاي إن نقض يتين إن نقض يتين
oo mataqaana sharaf iyo darajada iyo wanaagga iyo guurka quruxdiisa martiina ilaahay ka baryaya inaad darentiin sida hooyada loosoo aroosa in adina lagu guursado, sida hooyada aabaha loo siiyo in lagu siiyo, sida hooyada mataqaana looga qaatay sooryadii iyo mataqaana yaradka adina in lagaaga qaato ku xisaabtan, hooyada inaad ka masiirtid bu waayo, sida hooyada loo guursaday waa adna in lagu guursadaa waay, aad u heshaa mataqaana mustaqbal u samaysataa. Ya iskurur allah gaarsiiyo. Aboon deeq maku salaam walaashay, ma xasuustaa abaa ilmihii nooq la soo dhigi jiray? Yaa sheekadii aad bilaabataan qudaa musqula la gudooyaa, bismillah raxmaan musqul ha dhihin, meesha qashinka ha dhihin. Waa ku soo qabanaa Bashiir Xasanow, intee kaa soo qabtaa ma inaad soo kolgareysi waa inaad adeer. Dad qofkan wacaa maxaa ku dhacay, dadka maxaa ku dhacay? Qofkan wacaya ma qabanayo, qofkan wacaya ma qabanayo, marka at least ani ma ihi qalabka idinka waaye. Hadda ubax umaraan soo qabtay bal waa fiirinayaa. Marka waxaa la rabaa mataqaanaa waxaan waa adduunyo idinka waxaa dhalateen waddankii dowlad lahayn sharci ka jirin dadkii oo kala go'go'ay soomaaliya meelba mataqaanaa qeyb qeyb u kala baxday dadkii oo qabiil aaminsan aad dhalateen 27 sano waxay ku jirteen dowlad la'aan waa idin fahmi karnaa waa idin garan karnaa habare macaan waa ognahay dhibaatada aad qabtiin xorrimo la'aan aad qabtiin gabdhihii qaar waa la xoogayaa iskool ma haystaan ciday u shaqeeyaan haddii la rabo xataa si xun ula dhaqmayaan ma fahamteen marka almeena at least ku dadaalale jirkiina inaan mataqaanaa naga isticmaal ilaahay irsaaqada baxsho ilaahay irsaaqada baxsho wallaahi billaah yemanaan soo marna anaga booyasayaanaan soo noqonay dadkii yemen ila socda markaatihii ka yihiin goobjoog marka dhahayaan soo raacnay hooyadeen aabeedna gama soo horeynay anaga caruur wadanaan soo baxnay wallaahi qaxootiyan ku en waana xamaalanaynay cidahan dugsida u dhaqaynay guryooda usoo nadiifinayn 3-4 kun waxaan qaadanaynay riyaal ma garateen marka waxa adduunka nolosha step by step way waa carab carab oo calooshiisa weyn oo rabo inuu lacag ku siiyo kufufuul waa buuxa carab yeman waa buuxda waa eeyo laakiin dantaada iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada fiirsanaya 100 gabdhood waxaan xasuustaa caawa waxaa laga yaabaa inay caawa facebook iga arkayaan aniga guri weyna intaan ijaaray waxaan kireeyey 6 qol aan kireystay 6 qol aan kireystay qol waxaan ka kireeyey gabdho qolna waxaan ka kireeyey wiilal qolna waxaan ka kireeyey gabar ilma haysto qol iyo labo qolna aniga gabar kaleetaan degnay waxaan badbaadinayay 30 gabdhood oo soomaali ah inaysan carabtaasi meel cilaa ku helin inaysan buuraha saaranin inaysan xoog xoogin gabdho qurux badanay ahaayeen hadda qaarkood yurub ay joogaan qaar way soo xiriiriyaan qaar waxayba joogaan maraykanka qaar ingiriiska joogaan at least wallahi inaan been idin sheegan gabdhaha weligayan jeclaan jiray weligayan ahaay qof u dooda gabdhaha soomaaliyeed mi ii caawa keliya waan u haysay xaqooda waa u sheegay waxaan qaaday hees la yidhaahdo xilligu inuu xaaluf yahay xujooyinku badan yihiin xaqiiq waxa kugu filan xaqii dumarka oo xaniban xaqii dumarka oo xaniban fahamtay abwaan xamsa sameeye heestaas habeen gabar la xoogayo la jiidayo timaha laga jiidayo la qaawinayo aan facebook ka arkay marka waxaa idin dhihi lahaay caawa waa idin dhahay wax idin dhiman ma laha anigoo ku hadlaya codka hooyo soomaaliyeed codka gabar soomaaliyeed codka ayeeyo soomaaliyeed codka eedda soomaaliyeed walaalayaalow jirkiina ilaashada video waxaa arkay idinka oo waxaa arkay gabdho yaryaroo snapchat isa soo qaaqaawayayo wax oo la wareejinayo ragga isku didiraayaan videoyaasha hadda waxaa lagu leeyahay videoyaasha oo youtube ku jira ethiopian iyo gaalada waxaaba ka badan gabdhaha soomaalidaaba ka badan kuwa saksiga kuwa iskaaqaawinaya kuwa nimanka usoo duubaya ninaa ku shukaansanaa wuxuu kuleeyahay life video life aan kaa arko adoo qaawan kaas rajo kaama laha mustaqbal kaama rabiyo kuma jeclo wallaahi wasu ku jeclan iyo billaahi intallahi haddaa inta iga soo maqlaysid hadda inta iga soo maqlaysaane fahamtay naa korkaaga asturo naaskaaga aa qaawiso video life aa u daarta ninkaas mustaqbalka adi kaa rabo maxay tahay maxay tahay ya fahmo salaama ya cumar soo dhawow maxay tahay mahad axmed sidoo kale waxay ogaataa markaa videoga duubtid oo adiga aad habeen dambe aad isdagaashaan habeenka ku xigo youtubeku ku gelinaa snapchatku ku saaraa facebook ku wareejinaa imisaa aragnay oo qaawan oo banaanka wareegayaan hooyaa dhashay 9 bilood caloosha kasoo siday cawro waay walaalihiin oo kaleeta waay eedoo la wareejinaya waa arkay war hooy waxa ma idin sheegaa siyaasadda dadka ku mashquulsan waaba gooni dadna waxay ku mashquulsan yihiin gabdhaha soomaaliyeed inay ciribtiraan cawruna idin sheegaane rag ayaa usoo labistay gabdhaha soomaaliyeed inay ciribtiraan inay sumcadooda ku dheelaan inay midna xoogaan midna cunug wicil ka dhalaan midna idoo qaawan meelaha wareejiyaan midna ay ku furaan midna ay mataqaanaa 20 cunug oo kala tiibaa meel keligeed ikula balanba shaqaaraa waashay oo cirbado lagu duraa hadda yurub joogaa qurba qaaraa ilmihii gaala ka qaadatay
Scandinavian kan illa meel walba aan kulay ilmi wala qaadanaya nina ilma ka dhalay ilmihi uga tagay ilmihi way ku wareertay maskaxdi ay xanuuntay ilmi gaala qaadatay drizil marka niman yahow maxaan la dabacsantiin marka maxaan la dabacsantiin waxaan la dabacsantiin waxa waaye cunugii caawa arkaysan nin baa dhalay shahwadiisu ka dhashay shahwadiisu ka dhashay ninka cunugaasi oo musqusha lagu turay musqusha lagu riday oo tubada musqusha biyo la sun loo raaciyay waxa u sababa aabihii dhalaa ku sababa ilaah haduu qof kale u sameeyay cadaab war ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa oo noo naxariista oo dhibaatada aan ugu haysay naga dhaaf waa naga dacwoonaysay waxaa leedahay markii qurbaha naagaha la keenay nimanka waa silceen soomaaliya nooga aarsateen soomaaliya aan nooga aarsateen midaa uru yeeshiin midaa ku inkartiin midaad meelaha istaajisiin midaad mataqaana hoteelada la seexatiin midaad silcisiin waxaan ahayn meesha ma yaalaan ilaahan ku dhaartay xaqeena idinka soo baxa weligiin dowlad idinmad dhismayso wallaahi aan dowlad idin dhismaynin iyo billaahi intalaha noloshiin saana u balanbalaysiin intay cunug maskiin ah gabar yaroo maskiina 15 jir ah ee cunug inta soo qaado meesha qashin ka dhigayso midna mashquul ku ridayso war aawa sharcigii islaamnimada aawa aawa culimmada waddanka lahayn aawa aawa diinta islaamka culimmada maalba way wacdiyaan way sheegaan wacdaan waxaa waa dembi waxaan waa dembi gabadh lagu arka iyo wiilka lagu arka waxaas inay sameeyaan inay sharciga islaamka lasoo istaajiyo maxkamada waay si ay mid kale biri u sameynin wallaahi si ay mid kale biri u sameynin waa idin soo qabanaa waa idin soo qabanaa inaan dadka qaaraan qadka u geli la-yahay waa ka xumahay fa-aad cumar sidoo kale soo dhawow bliis alfanaan booqo daacadoo ku salaamay soo dhawow may maqlaysaa asalaamu calaykum hallo hallo waxaa waaye fa-aad cumar waa kusoo qabanayaa kusoo qabanayaa waxaa waaye danta layskuma noco gaajan layskuma noco baraakaa lagu soo koray cariishaa lagu soo koray baahiyaa lagu soo koray guryo jajabanaa lagu soo koray bajiyihii sambuus dad sameynaya a ilmahooda korsanayeen jaadaa ilma lagu soo koriyey shaahaa ilma lagu soo koriyey walaalayaalo wallaahi qof lacag ku dhashtay ma jiraan haddii gabadha aad jeclaatid guurso adoo qaawan waxba haysanin oo shaati iswaal keligaa wadatid guurso war guurso intaa ceebee lahayd oo silci lahayd oo laba dembi geli lahayd oo uur intay yeelato ee cunugiina qaado ee kuridda mashquul aad dhibaato u geysa lahayd xuweyda cabdi oo ku salaamaya lambarkaas baa wadataa oo kusoo qabanaa habre ibraahim xasan yuusuf oo ku salaamaya waa idin soo qabanayaa aniga dadka qaar waa diidan yihiin inuu soo qabsamo dadna waa ogolaanayaan marka waa ka xumahay raalli ahaada qofkii oo u qabsami waaye aniga eedda malihi qadka waaye laakiin aniga xaraaradeeda caawaa kacsan tahay waa ujeediin cil waxaan odhan imanayaa ilmo makuraale cunayaan ilmo qashinka lagu tuuray ilmo mashquul lagu tuuray yaa rasuulullah ar yaa rasuulullah ar ilaahay laga baqayaa ar ilaahay laga baqo gabar kasta waa ogtihiin xaaladeeda maanta gabar kasta waa ogtihiin xaaladeeda waxay waay miskiin waay gabar miskiin waay hooyo waay inay iska libisato waa jeceshahay inay shaleemo gasho waa jeceshahay inay soo qaraxaysato waa jeceshahay okay midaa indhaha ku dhufanaya indhihii uu ku dhuftay balaaya ka raacayso balaaya ka raacayso iyo hoog iyo baa ka raacay ceeb ku falxun cunuga wuxuu joogaa xamar cunuga waxaa lagu riday god waxaa lagu riday mashquul mashquulihii lagu fadhiisanayo tubadii biyaha sunaa loo raaciyey biyaha loo raaciyey ilaahay dilaa dhinto qofka ilaahay dile aa dhimanayo cunugiio nool oo oynaya facebook uu saaran yahay hooyaa heshay hadda hooyaa dalbatay oo qaadanaysa oo tiranaha qorsanayo cunugaasto ma garatay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye digtoonow ka nahay war indhahan ka fiirsanay waxaan u malaynaa 4 sano 5 sano waxaa lasoo saarayaa cunug mukulaal jiidanayso iyo cunug ay jiidanayo iyo gabar la xoogay oo la silciyey iyo mid mataqaanaa ilmihii mashquul ku riday iyo mid micnaha qurbahay bibi iyo suudaan iyo ku rafaadsan walaalayaalo hadda ilaahay nalehe aawa naagihii dhiigga lahay aawe gabdhihii dhiigga lahay soomaaliyeed aawe gabdhahayna anaga gabdha lagu tashtaan leenahay gabdha lagu tashta oo qiimo leh oo sharaf leh oo wanaagsana leenahay oo dhiig leh oo karti leh oo ilmahooda qorsan karo guurso almeyna walaalow intaa ku silci lahayd rabaad aad ceebeen lahayd gabadha guurso shil haysana suuqa soo istaag waxaa tadhaa gabadha anaa guursanayaay yaa ii kaalmeynayo kuwaa meherkaada kaa bixinayo meherkeeda kaa bixinayo kuwaa guri ku dhisaayo wallaahi kuwaa ku siinaya lacaga ku shaqaysatid
تق مساجدك إلى إسكوحر لكن إنا أور ويشد وعل كدشد أو تكون ديدد أو مسخش كتر كل سجال بلد علاش كسوة ودي يا مسؤولك أتاس يا مسؤولك هذا مسؤولك أنا كا إسافيرنا يو يا رج كجرة ما كوضع نيك إسافيرنا يو قبلنا مسكين تها عاو على الحمضة هي سبر إلى أن كوداري أرك إنه جيلي أي وجد أنا قاعدتي هويك على قاعدتي قبل سومالي قاعدتي أتري أنا كرسناي أيضا مسؤول يكولدي إيش قياسك مرك أنت جوجنا أنك يا أنت جوجنا فرحمة وجوجنا أدونك يعب يفشر ما تقعلوك سلام أبو مرك وحان ربا إنا إلا قيزتين برنامج كانت توت إنت إيجا هرتي عبارة كداهي وأنا إذا سلام مايا هذا نوم هسنتهين وحان ديه لهاي دردارن كي قواي قبل يهو لبدا هذا الوقت هوستود إلهي وكو أبوري رحمة راحو لوها كاتكاو لوها كاتكاو نعطي دي بتساسة قدام بيسه تانا قدام بيسه تانا قدام بيسه قبر مسكين واي قار بدن ومساكين اسكي أجيب اسكي أمينة ودا واكو قرسنا انتو لو شنطو بقل دور انتو ودفت ها شاك ميا أما أفطو بقل ولا عكتسا قلس اوكي يا نقد سلال مقدشو انا هاي رسو ماري انا هاي ميل والبو حواي ماني والبو حالي عنقا مسكول لغردي عنقا لامي تاين عنقا قشن لغردي مقدشي كليح تا معها سومالي جيسك جيسوا يا مانت جيسك جيسوا سلام عليكم حنان حنان صدوه ومرير صدوه ها وكم مغلا سلام عليكم وعليكم السلام ها مين توسع ودوهي ودوهي بارك الله فيك إلهك بركة جزاك الله خير وطبيك وناك سنة كهاد لي ساعة وفرح سنة هاي إن وحقات وحوم حارتور أربعة إنا لقان قصوا مالي دوحان قبل لقان أو أبيوز جرينا يا بومركة وحقست أو قرر قبل لو دش الله سارة يا هدي قبر إيه مارك تا هدت سدا شيء توكر دعوة سوكلت وحلا عينا أو طريق الله مرينا يا وقبل دكري ويل كدم بيكو مالهن أنا ما أحب أنا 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 ده جاي شيغين قبلها هو مساكين وايموشنال بينا لو شيغا ولا سيرايا قبلها صدع عاوني با كدل عنقاس انا ددك رنتنا او شيغان جعله قبلها كليه ان اسك ما دالين قبلها نين با كدلين ما يوارون لكن وحا كودا هدي دنبي لا غلب شرنا هي نيك كده ما يا نيك كده لي دنبي علو شيغان ولا دنبي علو شيغان دنبي ولا عاد ايلا كسي دنبي بدنو مركز مدام اللي وصح لكن قفك بشر كأمرك وأرجع حاموحة سميسة أويسو طبعاً دمبي وقى الشيء مارك إلها أفوذ ذايو لكن وحقول الجي ذا ما دام قلت كأور دعيبة ما أهن قلت إن هالقف كريو دوشة لغا سارم حايا إلا قبل كل يد مزيني سنين كل يد المي مردالين لنكي أسوقو اللي يقان أنا وحا مرقاتي كأهاي ملقو اللي يقان ويل هبل هبل الله وضدك اللي يقانو هذا نعيد له هذا يسعيد عن عنا يسعيد مالك دم بيكور كسر يسمى جرتو قبل دينا الطريق من مري كرتعب وحشونة يسا أما وحاب لقيا مقال إن إسكجا هاجرتو إن مرو بلغو دباتي لغو عاي مرك نبك دباتي ذا دو مرك جارت مرو بيكوين ده إن الحين مصبانة مع عمل إن دهانة هاد ورهاي إن تسوقرا وقبلها مساكين تسايا لوجل اللي يجي برامج شو ده كهلا وحي كهلا سياسة وحي كهلا قبيل وحي كهلا حديبان مين قصو بري يوسير مين قصو قاضي وحاسه كهلا نيجا أنا يودي عر عر ولي ما أردت توب ننرك أو كارلا ولي جي ما أركنا نين سوامارية أو ده هاي ورقبنا هالون حريصنا هاي ماركين ها لكن وحي كارلا أقدر روحه ويا قبيل وح أقدر وسير قدومي وحس كمش كرسيين ده كان ما أركنا كمش كرسيين وح اللغة جرى أنا وأنك وح اللغة جرى وأنك رون كوش اللي عاو أنا هدي أنتي قصوا مقرايا وح اللغة جرى أو فقط يفرحون نقربين هر وجار لهاي المانت الصومالي صوت سنة وسيس عطاء تقال تقال كاس أنا وحنا قصي ملها أنا دين علينا هاي قبل كاس سنة دين يكون أبي دين يكون على تعبر دين تي أنا ما بابا أنك وامي ذلك يا بابا إسوما شعبك يا بابا إسوما ذلك يا بابا إنك شعبك ما بابين شعبك وحال ربا وارون وارون قبل المسكين تأ
ظروفته وكانت وحا واي هويده دي ابيد انه حيسنا دعي كرتو وما على اي شيء عاوه قبلها اني عدة وشقينيسي فير اذا لو شقينيسي عدة قول مسخش قول عنق كل دي وقول اي جوقت اي عدة وشقيني هاي مرك ما حد دي كرتا مرك صح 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 وين والله ودبات أد وين واي وحاي سومالد وحنا هي ساتو جاهل لمو إيه وحنا إسكتر سومالي نكحل لو سمايا نيكي قبر سوحو أما قبر دلة أما قبر عنك وعلك دلة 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 نو ما كمش سارة رد هذا رد قالما ها رد قالما هذا هي ليه صح حقي هلك ينو بارون إن وسبب تأود هايبا وسبب وسببتا او دهي دقن كينا دومر كوو أبيوز غريا دومان تو ويل يرتب او سو غاري لهاي هو يو أبو مغالا دو دنا مضحا او حيران لهايد لكن قبر ملكي سو غار تريباتو وحا والا يريسنا وحا لا أول بوا قبر لايك إني وحي بجرم دا إني تهابي لغا سوقا مرتوا أقام سومالي كريا ميلو في مال أني أنا ما أقام لكم مركا أني أقام انت هالي كرتوا هاد ليسا انت هالي كرتوا او عبرون او دومر كو دو ديس قبر كستوا سوقا بنايا إلا وقتي وقالتو ويلشن وانسوق بنايا وابد دولينا أنا كنا نعاو أنا لقد أفق بدها لبابينا يا سودوا هبر مع السلام عليكم هاي أحسنت هبر معنا أحسنت عناني السلام وحان سوق بنا ويلا سوق بنا مادام هاد قبل عن سوق هاد ويلا سوق بنا وحاربا رقوا وينا إنا سوق بتهربا موليد عبد الله سوق بنا رجع ee walaal ee aad baan kugu mahadnaqayaa maanta runtii barnaamij fiican baad wadaa ee haa waxa maqlay waxa maqlay aniga ma maqlaa haa waxa maqlaa maxaad ka dhiibinay dareen ahaan qolka waa lagu jiraa waa laga buuxaa haa kulay ee kulay kulay rag isku mid ma aha mid fiican iyo mid wanaagsan ba way leeyihiin ee inta xun horta waxaan leenahay dhaqanka xun ee wadaan joojiye دمر كوه هو يمكن وهبلهني ودمركني وحوي دي شرف بيسيسي مكانه المرأة في الإسلام أدوس الرئيسة أما بوسيشن كلين أدي أدوس الرئية رنتين أدو حن مقران طايو عم بارينا دمان نول أو إن الحماية هل كروان كعم بارينا وحن لنا هاي مقران سيلهي سبحانه وتعالى كبغضة إلهي بنا يتأركيا وحنا دتك كلي قفكو مركو دشوا een arintu waxa sameen jirtay gaalada quraysh ba sameen jirtay oo qofka yar ee magaranta xalaali jiray iyagoo khashat min imlaaq soo ilaahay quraanka ku sheegayo iyagoo gaajo ka baqanay ilmaha yar inuu gaajo iyo waxa gaajoodo laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala inna allahu warzaqu du quwwati matin ilaahay subhanahu wa ta'ala isaga risqa bixiya wama min dabatin illa ala allahi risquha ee risqa ilaahay ba haya ninka waxaan u sheegayaa in trans ay rag ay guursan hablaha dumar kan waxaan u sheegayaa in ma mar dhawayti soo qoray ee dumarkii guurka weyn ugu qaal gareeyeen waxaan dumarkiina u sheegaynaa iyagana walaalaheen aha in ay iguna fududeeyaan oo labadii dhinac ah guurka inay fududeeyay waay guurka inay fududeeyay waay aad iyo aad hadaan ka hadlo aniga dirin aan soo saaxda dirin hal dirin waxa xasuustaa in arish hal qol ah oo ijaarka aan bixin karin oo dirin ee wada saxdan oo waxay wax ku cunay haysanin caruur aan lagu dhalay ninki waa shaqeeyay gabadh iskoole dhameysay suuqa miiska nistaagtay miiskii moos ku gaday alxamdulillaah fiiri cunuga labaad aan galay sariir aan soo gaday marka adduunka step step waad saana qof xoolo ku dhashay ma jiraan adoo qaawan oo yar oo ilmo yar ah cunuga caawal soo tuur camal qof walba adduunka la keenay
marka hadii gabadhu ku fikirto inay hotel ijaarato ee dahab laga tumo oo ilaa 20,000-30,000 laga qasaariyo oo mataqaana berina ee darawaan kala tagayaan waxaa ka qeyr badan guurka, waxaa ka qeyr badan oo wax la'aanta ah oo ninka aad waxba isaga waxba haysan guursato ilaahay owlaad kaa siiyo irsaaqadana meesha ilaahay idin kaga bilaabo. Very good. Walaal waxaad ku maraysaa kulley dhalinyarada Soomaaliya marka laga hadlayo 75% of Somaliland of Somalia youth are unemployed way ma shaqeeyaan while the remaining 25% kulli way Soomaaliya dhan way meel kasta way dhalinyarada joogto wax ma haystaan ma shaqeystaan wax leenahay ma insha Allah waa u duceynaynaa inaynaa waanaynaa waxa uu si cabad u dhaqa ka sii wad kulli codka uu meelayna waaye anaga dalnay caruurteena waaye anaga nagu abtirsanaan anaga hooyaanahay hooyooyinkeedaanahay marka waxaan dhihi lahaa aniga gabdhow xisaabtama ilaahay booyeyso noqo suuqnyaayo ku gada darabtid ninka hadaa jiclaatid cidii hooyada ay aabaha u keenso igu dardhe xalaal waa dhamaatay alxamdulillaahi rabbil caalamiin laakiin inta curug inta lagu qorro oo halabeen lagu seexdo oo cunugna beri lagu weyn karo masqusha aa ku rida laba dambi aa gashid naf bini aadana aa goysid nafta ilaahayna aa dambi ka gashid wallahi xaraam caleykum xaraam caleykum maashaallah marka waxaan ka codsanaynaa kulli adiga aaba ku dhalay walaa inama wada dhalatay dumarka qaar waxaad moodaa markii social media ka hadlayaan inay ragga si gaar ah u haystaan oo kuyuu wanaagsanaa macay ku dhalay maya marka aad waxaad jecel yihiin la kala saaro laakiin ragga maya aniga midaan ku sheegay hortaro ragaf kan fiican iyo kan xun kulli jamac waxaan ka wadnaa nin hilib meel saaran qof daynaya malaha sheekh walaa shariif hilib bisil libaaxa hilib meel saaran ma daayaa horta dadka diin baa xiraysa qofna diin baa xiraysa ilaahay uu ka cabsanayaa oo hilibka qof walba uu jecel yahay laakiin haddana qofka waxa iimaankiisa waxaan ka wadaa waay adiga ogow inaad tahay hilib geed saarnaa tahay qofka diinta fahmayo oo caqli leh oo ilaahay ka cabsanayo oo ilaahay cabsidiisa waxaas u dhaafayo waa qof islaan soo ma laakiin 89% anuu ma aaminsanin dad badan ayaa gabdhaha maanta soomaaliya joogo noocay rabaan meeshay rabaan joogaan puntland ha joogaan hargeysa ha joogaan muqdisho ha joogaan micnaha bah dilaya oo ku bah dilaya micnaha jeclaan jeclaato ama guur ay ka rabtaa dhici karto oo uga qaalab si basiid aynu hal habeen la seexdo oo haddii habeenkaas ila seexata xataa maqaana uur yeelato isan dhihi karin uuran ku yeeshay uu waa ka baqaysa inuu dhaho garout ama asagoo naag leh intuu qurbaha ka dhoofo naag leh naagta ka dhuumanaya gabadha guursanaya intuu uur usoo yeelo dhahayaa us maya ciddoodana us u sheegin marka runta laga hadlaayo wax badanaa jiro wax badanaa usoo goobtaagnaama dhalin okay barnaamijka kulli dad badan baa ku jira oo chanis maa siinaya waxaanaga daraya dhammaan madaxda soomaaliyeed meel wala joogaanba waxaan leeyahay waxaan leeyahay madaxda soomaaliyeed xeerka ciqaabta ninka inan xumeeya hala kordhiyo xeerka ciqaabta meelo badan baakacay la horgeeyo cid waloo dembiila oo gabar soomaaliyeed xumaysa oo magaraansa ayay caruur ka dhasha oo ku inkirta inshaallah may waa ku dadaalaynaa waxaana ka codsanaynaa dowladdan dowladda iyo dowladaha kaletaba waxaan leenahay gabadhiina maxkamad saara inay maxkamada saaraan odayaasha odayaasha doodaya inaan ka waxmeeya meel ha loogu soo jeeso odayaasha badan habiibina xaag Fatima Kamal Dahir sidoo soo dhawaada aniga hooyaan ahay gabdhan waa dhalay gabdhan waa ila dhasheen laakiin caawo midda ana aan arkay waxaan ka qaracmay waaye marka gabdhaha waxaan dhihi lahay libaaxyada meelaha wareegayo iska ilaaliya libaaxa saasu u dibka kuu qaraaca dibka marka shaydaanka iska dhaara ani gabdhaha ma caynaayo gabdhaha soomaaliyeed caay uma quuro waan jeclahay waan ku dhaartaa waa walaalahay waa gabdhahayga waxaan idin leeyahay labadaada lugood dhexdooda waxa ku jira ilaasho
إلى الشق عم بركاه إلى الشق جبريه يلا قف إلى السند وها عارف الجبر اللي سحوه حوجي أو لكني ت الدري أو حبض له نفتي أو هذان اللي حوجي واتي فايز لكن تركيا تكل وال حوجي تكل توه عارك يبيده اللي جف حوجي حتى وها ما قدر ما نبي من اللي حوجي يمد بتقع عنق لو إنكري يمد عنق مسخر كل دين إلى إنسان سد أنت على نوسان والله إنسان سد أنت على نوسان لأن عاو وحقيقة تفن أو قرعن إيه أو على الحماة عنق سفير كأفك أكبيدي وقص بشارية فيسبوك جيجا هفي رصدة هذا جيست أو أنت عنق قص عطوا حلولية هي تبضة أنت بيها الوش باي أو مسخوش كلها كل كواتق أنا ألو فديست تبجف كأ تبجف سجأ كوير معايا وصومالي وحنا كأوينا عد درس كصوب حين أو أنت سوا جع وجع إلى هي كأوسينا أمم تدشعي ما كان أنا هنا كعمل قادنا ومتعرفنا قابتس سقيلكس العقابي ولابد أن نلين العقابين وحق جلين ودونك أو يجي دونك أو يمد هذا أنا مسخر لبسي اللي متسنين سقيلكس ولا رياله بقصوا قبض هوري ما هديش ذي ما هذا عين قفل بقصوا قبنا هاي مهر لا يعني وترن بسم الله قط قفك ساقر إنه هلا واي سلوا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعيد عثمان هذا الرق سوق قبلها سوق هي سوق أنت هلا فهم سولو أباي هاي أباي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذا الرق سلام سولو هذا المعنى بكايري إسلام كلها هاي عط كاس كبير هذا الكاوي هذا الكاوي السلام عليكم يروح إيشك تعمل سجوت أنا كم ya en horta aad baa ku salaamaya en arintan waan arkay maanta in ka yar ilma yar ilaahay ka qeylisiyay wala dila dhintay yiraahdan soomaalidu wala dila dhinta en walaalay horta soomaalidu waxa yiraahdan waxaasatay waxaan waxaantay waxaasatay ba ka fiican yaani horta wax walba waxa ay leeyeen gunaanag iyo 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 basic bay leeyeen arintan horta arin cusub ma ahan waa badan tahay waa arin soo jirtay niga xitaa dowlad siyaad baro waxaan xasuustaa ilaahay qalqaan ku dhaartay marka tuu qabsanayay anigoo jira 14 miyaa ma aqan oo maartay sheeg dugsiga sare ku jira oo wala aadna meel maartay xamad tawfiq degan ayaa oo hooyadeena in joogin oo ilmaha iyo ayaa hadda koor waxa la yiraa ala laba cunug baa waxa la soo dhiga laga qararay wiil gabar mataana een maxaa la istaal mirtiini wan oo ina qaataan damcay la kale idiiday xaq dhaqaale iyo xaq ciyaalnimo iyo dhinac kastaba aan arintan waa arin waligeed jirtay dumarka kaliyana ma saarna dumarka kaliya ma saar horta waa run dumarku inay ay lugooda hoostooda cishtaan waa wax weyn weeye inkastoo hadda ay hadii cishtaan xataa loo xabad looga dhufanayo walaalay oo yaani cishadi xataa ku cishtay aan aragna mid la mideeynayo la xoogiyo iyo mid maxaa la yiraahdaa hadii alla ku roon yahay la yiraahdo ii sheeg la xabadeeyay waa mucjisooyin Soomaaliya ku dhacay ilaahay naga qab aamin ilaahay baan weydiisanayna aamin aamin laakiin ama xaraama ku xiyaada canjeerasay u kala koraysaa loo kala qaadaa sax yani waxa weeye waxaan waa wax soo jeedeen ah waa wax yani isheeg umada Soomaali kuliyad ka jirta sax waa wax shirki bini aadan ku diidayo oo aan yani abateed ka xirmay hadda waxa soo kala aragtid xitaa een wadankeenina dhinac kasta waxa ka haysta dhinac kasta meel kasta balaayada ka taagan tahay meel kasta bar annagiina waxaan noqono dad kala fad qala loobay oo kala qaxay oo adduunada dacaleedu ku kala nool oo kulsoonidii ka dhimatay ee Soomaalidu inay wax saaday inay wax istaraan rabaan oo islaanimo wax isku taraan iyo bini aadanimo yaani qof Soomaaliya gaajaysan ma laga heli lahayn ama qof dhibaataysan been ma hadan ee gabadhan aan soo noqdo gabadhan aan soo noqdo aan si dheeraan waxa xoog ah kululahay gabadhan aan soo noqdo iyo topiga gabadhan ee ci abaayo ee horta qalad way gashay qaladkay gashay waxay tahay in ay horta hore ay ayada jirkeeda ay ku dambaawdo oo aaninan xalaal ahayn ay la seexato kadibna hadayba dhacday xitaa walaalay ay inay ama condom ama kaniina inay isticmaalin say ku dhacday sax en waxay hayd xitaa hadii dambi ilaahay xaqiisay ka soo tagto waxay hayd in wadanka condom laga helo ama kaniina laga helo dumarkii la baro kuma soo baxa oo bara oo yiraahdo waxyaaba sexiga laga helo disease ka laga helo caruurta laga helo oo waxyaabaha sarta waxa loo baahan yahay mashruuc la hadamay waxyaabaha haddii laga aanu xulay habarta weyn waxay ka hadlaysa arag Soomaa problem ka jira waxay kuma ya
doonaa musqul hadii lagu yiraahdo barta waxay ku hadlayso oo adigana marka lagu doonto ay dadkaas daciifiinta ee meesha dhow wax ka arkay ku aamusiyaan yacni ilmo dhaaxa ah ayaa qaracan musqusha ka qaylin doona marka walaalay waxaa loo baahan yahay horta waxaa loo baahan yahay dumarku inay iskaashtaan dumarku inay maaragtay ii sheeg soomaali waxay dhihi jirtay kor naageenbadaamo wallaahi wabilahi talaawaa caawanwalaahi kulligeynaa ooynay oo mataqaanaa caruurteen cunugeen ku sisnay beer wax dhalayaanahay haddana waxaa la taagan yahay buu cunugan nagaa korsanayna qof walbuu luuqo aa laiisoo wada galay markaan soo saaray hooyooyin badan oo soomaaliyeed oo qurbaha qaar joogaan iyo kuwo dhaqaale haystaan oo caruurtooda haystaan waxay taageen cunug intaan lacag ugu dirnaa intaan ku haysanaa intaan ka raadsanaa marka waxaan ku sheegaa micnaha dumarka soomaaliyeed waa isjecel yihiin way istaakureeyaan waxna waa isku taraan dhibkana haysta waxaa waaye ma qabno annaga xuquuqan insaanka dumarka qofka mas-uulka ka ah hooyada hooyooyinka soomaaliyeed qofka maamada oo mas-uulka ka ah ururka haweenka inaan la xiriirno inaan dhibaatadana haysta inaan u sheegno inaan barnaamij ka diyaarino inaan gabdhaha wacyigelin loo sameeyo intaasba waxaawaye waa ka seexannay markii utaragaalna waxaanku jeednaa qabyaalad qabiil gabdhihiina waxay barteen inay qabiil waqtigooda ku dhumeeyaan iyo dadkii oo la rabay caqliga lahaa oo gabdhaha ka waaweynaa hooyooyinka ahaa oo reer soo dhaqay oo nin soo guursaday inaan gabar yar iyo naag lasoo guursado caruur soo dhashay isku caqli maaha cajiibwaanigoo kaleeto labaatan aniga camal ah labaatan aniga camal ah in las helo la saaxiibo mataqaanaa group la samaysto laga hadlo gabdhihii la waaniyo ma garatay waxyaaba badanaa loo baahan yahay in la qabto annaga siyaasa shaqa ma kulihiin hooyo siyaasa shaqa ma kulahaa markii hooyo cunugee dhashay ku qabiil tahay hooyo kasta cunugee dhashay ku qabiil tahay marka runta laga hadlaa been maaha abaayo horta waa sa fiican waa sa u hadashay qeyr allah ku siiyo waxaa loo baahan yahay xagee degantahay adigu la nabaswitzerlandaan deganahay halkaa isu jirnaa ma kala fog abaayo arrintaa in la fudaysanin oo media keliya waa la sheegay hadhowna shig wax badanoo waahowshan waa bilaabayn wax badanoo magacaa macaan waxaa la yidhaha mandeeq nurgaraasha la dhahaa deeq abaani sahre maxamuud baa la yidhaahdaa abaayo macaanay waxaa loo baahan yahay inaas aruursano oo maaragtay iisha wax walba soomaalidu horta waxay yaqaanaa wax emotional la yidhahdo emotion ma samaynayno emotion ma aha aniga weligeen ba ka heesi jiray hadda koor waxaan arkay gabdho la xoogay ani fanaanadaan ahay waxaan ka qaaday hees la yidhahda xaqa dumarka waxay ku jirtaa youtube-ka waxaan sheegay in gabdhaha la xoogo oo la dilo oo xuquuqdooda aan la qiimeynin micnaha ma fahamtay aan sheegay welina sidiiaan taaganahay waxaan rabaa 100 gabdhood oo isku duuban haddii la heli lahaa 100 oo gabdhood oo isku duuban oo mataqaanaa xuquuqda gabdhaha soomaalida barnaamij ka samaysa gabdhihi yurub ku dhashay ku koray oo intelligentiga ah oo yaqaana mataqaana technologiga ah inay soo qaataan dhaqankii hore ay ka sheekeeyaan sida aabaheed ayeydeed awoogeed isku soo guursadeen wixii laga sheekeeyay u baahan yihin taariikh la sameeyay u baahan yihin gabdhaha yarkaa wax ma yaqaanaan iskool ma aysan arkin waddan dagaalay arkeen dad kale ordaaya arkeen dad qabiil watay arkeen marka gabdhihii dhexda ku dhumeen marka horta ku sheeg caawa dhexda ku dhumeen wallahi abaay horta may maqashad fiican may maqashaa macaanta qolaa soo qoraysa laguma maqla marka xaggooda waa u malaynaya abaayo horta hore aniga horta kor oo igu tirso dadka maaragtay xataa maaragtay hadday dhaqaalo noqoto loo soo aayo insha allah waa diyaarsanaynaa 100 gabdhoodaan diyaarsanaynaa 100 gabdhood insha allah waxaan diyaarinayaa 100 gabdhood abaayo waxaan samayn karnaa oo caawa aan kugu soo kordhinaya aniga qorsho ahaan ana hadda waxaan rabay inaan xoog bad ka hor life soo galo life dadka soo gala miyi badanaa laakiin caawa waxaan rabay in life soo galo adaan ku arkayoo ka hadlaya wax ka hadlaya meelaha ka fiirfiiriyey ilaahay mahadis aniga life ma soo gelinba ma fahamtay adaaba ku arkayba anoo hadda ku tala jirab inaan life soo galo haddaa shaqa kasoo baxay abaayo waxaan samaynaynaa mataqaanaa waxaa la samayn karaa yacni ani waxaan rabay markaan caawa life soo galo in aan ballan qaado yacni horta koonfur baan ka imid anigu maaragtay dhinaca koonfur baan ka imid oo dhinaca shishamaba gaari karayo oo ninka gurigiisa ka qabtaa guri kale wax ka qabtaba tiisaba dareyaahabar yar abaayo koonfur ka imaawo hargeysa ka imaawo puntland ka imaawo annaga dhan isku midaan nahay hooyo hooyo le waay hadii aniga cunugii markaan arko oo gabar markaan arko reer somaliland ama gabar reer puntland ku dhaca markaan arko iyo gabar reer koonfur wallahi same yihiin because de jirkayga waxaan ka dareemaya inay gabdhahayga yihiin waxaa waaye inaan midowno annaga aan u midowno dumar ahaan inaan u midowno waaye habaryar
دمر إلهي بعد قارب بحشو أن ده قبر الله على قبرتي هرت قبر ده هسيه سنين لكن قبر الله على قبرتي سومالي كورة وده المعاصي دي اللي أنا هاي لصاحبه ترى حرم أفرية أنا قا عنك است حتى لو قال ما يهدر تينا أبغى أرتوا حكينا ما يهدر معن أبغى معن تاس تاس مسوا حوا ووسيب بدن إسا ما قالت دبعت تاس بدن إسا لكن وحنده هنا ما وحنده هنا قبر دي نين ربتيني قرشت نين كهدوس وحبه سنين وحن أديارنا هنا قرشة هنا سكترنا وغر جارنو او سي واخ كو قبسدان اي غور غور اي دقاله كو هيلان ان كو ددانو اي اسكو غورسدا ها غور حلال اي كو غران واي لبا قف بركي غور ها غور اسكو غورسدان واي نيمكا وحرمينيا ونيمكا وحرمينيا غور منين غور ربا هرت مكا ربا انتو وحرميو او غبر او كو اوريهو مو عررين وانينا غور ربينين way ku dhacdaa gabdhaha waa sidoo kale anigu durbaani ma aha boqol ku dhacdaa laakiin insha Allah ta'ala hadda iyo wixii ka dambeeyay insha Allah barnaamijkaas inaan hata ugu gudbinaan jecelnaa telefishinada qaar inaan weydiisano inay live kana gala soo qayb galaan telefishinada universal ahaado home cable ahaado telefish qaranka ahaado ee dawladahana waxaan leeyahay dawladan waxaan leeyahay arrinkaan ay toogan culus uu nagu noqday xanuun uu nagu noqday inaad mataqaana soo istaagisid maxkamada hooyada cunugu wax ku riday maxal dhaha sababta ugu riday ninka ka dhalay wixii ila cadeeyo aday waxaan arkayay wiil hadlayo dhahay maxkamada soo aday waxaan maxkamada soo saarinay gabadhan hadii xataa ilmihii ay suuq u dhigan lahayd oo maxaa la yiraahdaa ii sheeg ay xataa wiilaba ku qabanay qabana saciid ismaana ku soo qabana wax soo qabana raali wax ka baxaya mar dhaw soo gaba gabeeyna gabadhan hadii korsan lahayd ilmiheeda macaanto oo ay u dhawajab ilahay oo dhiilay dambi horaad gasho oo sina ah dambi kale oo ma dharaa ku darsanay sidii xataa abaayo society-gi deriski noloshi waa ku adkaanaya qofka oo waxa la tii weelka dhashay tii xagga taag maayo u bixina qofka isha beela ilay baa u bixina ki lugta beela lugay baa u bixina ki farta beela faray ki jiis galan gare marka waxyaabaha soo dhan dadkii laga wacayay taas runta waayo taas laakiin ilaahay ku xisaabtamay barkay qofkan insha Allah ii lugta la adi ilaahay ilaahay aad tiray moqta curyaanka baa caga looma weyn ceynta loo yiri way ma fahantay ha tusaale ma waxa ka wada halkaas aan u galay yaani Soomaalidi wixii casay kugu arkaan bicishii kugu caayaan oo qofkii haduu adag iyo xataa inaan ku hayo dhinta waxa musqul hooyo hooyo haduu kugu jacayl badan musqul ilmeeda waxay ku riday waa pressure ay ka baqayso iyo society ga la nooshay Soomaali laftigooda waxaan wacyi gelinayna qofkii Ilaahay qadar ku rido ee waxyaabaha sokola ku dhacaan walaalayaalo waa aragtiin ilmaha ka qeylinaya musqusha waxaan ku wacyi gelinayaa inaad garab qabatid ku caayni in maaratay garab inta Allah abar insha Allah bye wa maasan tahay waxaan siinaa dad kala cod siinaa insha Allah soo qaban doonaa wa maasan tahay deen waxa u diyaar garowdaa 100 gabdhood inaa farista ka tahay oo aan isla meesan doon insha Allah hay macaanto hay sadow ee macaanto ay deen aniga 100 gabdhood aan u baahanahay barnaamijkan 100 gabdhood inay kala qayb qaadato Abbas soo dhawow adiga Abbas aan soo qabanaa hadda wiil soo qabana hadda ay gabadha soo qabtay ee topigan aan ka hadlaayo sahlan wax salaamaya shaakur topigan waxa waaye topig muhiim ah waaye Zainab awd wax salaamaya Ikraan Cabdi Umar sidoo kale to sahlan jamaac wax salaamaya soo dhawow qali habeen wanaagsan jimca wanaagsan gabadha farxadda wax salaamaya soo dhawow waa u jeedin ee topkan ka hadlayna ma aha siyaasad topkan ka hadlayna ma aha program kale taa waxaan ka hadlayna waxa waaye gabadha yarta ah oo saqiirka ah oo hooyada caloosha 9 bilood isub ay soo waday walaal 9 bilood isub xanuunkeeda waa ogtihiin habeenkii ma seexanaynin way walaacday way matagtay way rafaaday way dibirtay habeenkii odan kaadi soo kacday naagti uur lahaa fahmi karto ama dhashay okay een waxa at least dhacday inay cunugi ku ridan taqaana musqusha musqusha hataa ma ogda mu dhaafina ay ka daba tagtay ilaa tubada biyo ka raacsiisay ku shubtay ilaa isun marka waxa ka keeni kara ilaa heerkaas waa ogtihiin een waa waxyaabaha la rabo in wadanka laga gudbo een qurbaha wada imaateen waa arteen xornimada lagu nool yahay een iyo inaha waa dal gaala ah waaye een waxa ay sameynayaan waa wax ay iga ilaali sigiin een ilaahay ka cabsi ma jiro laakiin aniga oo muslim ah ayaa waxa dhacaysa inaan sameeyno waxa ilaahay raali nooga aheen een cunug saqiira inaan musqul ugu rido
إن جبر مسكينة إن حارانت الوف العين بالو إن كرو إن قبلينا من اللي حوجو من اللي دلو من اللي قرو مكا والله الحمد لله رب العالمين يا مصطفى كرم كرم فبيه جري يا استغفر الله الحمد لله مينهم مركا استغفر الله الحمد لله تعلمت هاي مركا وإن بقول قبلود أو برنامج كاس أي كسمية دي دي رجلين أو أي قبلها كراه الله أو وش كيان جورك حنرش وحي تاي وش كيان شو كان سيج ينك سو وحكا جرادين أيو كله إن متقنا كعنو واي فريق عن كعنو أن دينو إن قبر سوماليا دمبو ابتدي على الحمار يدي مينا نسوي رجيو كذا درن سوماليا وحجر جلوايد ورا جرنا هو كل جهاد جرنا المجرو مال يا صار كفودي غايا أما هدا قاوتة أما تاوي عند الشد أما تاوي مسكون كل جد والكينا قباك والكينا هذا النمبر وانا كتها سهل وما هتصنت السنة ومعانته وإن سلام يا عاشر محمد وسلام قابش وكل وإن سلام يا والحرير هنا قرانك هدا أقرأ سن قفل أنت قبل كنت جستو عجران لهاي مسجك إن نقول نص مايو أنا صور قلنا نقول هذا النوع وقفل برئي اللي كديبته sidaan u heliheen inaan gabdhaha yurish israbo aan isku guurino aan guur xalaal ah aan ku qalqaalino aan u sheegno wax fiican haday tabar dareeyeen aan garab istaagno aan awoodo qof guurka maanta dadma ah xoola ma maamoo salaamaya KJNB Mustafa salaamaa maamoo salaamow ee qaar badan oo qoraalkooda misidka ay waxyaabo badan ma hadlay wa arkay ee wiilal waxaan la yaan wiilashayda tihiin ee waxa ma idin karo لكن waxa jecelan lahaa ina barnaamijka aan ka hadlay ina ila tareentaan aaba hadaa tahay hadaa aaba ahayn briya aaba noqonaysa urug adiga aad isu oo bigaa ku dhashay iskoolo gurido waa xanuun badan tahay waa ka bilaabayna yasmin yasin yasin oo soo qaba lahay caawin soo qaba ku haysa mana adiga soo qaba mana adiga soo wicin ani saaraha filna bal yasin oo caawin soo qaba ilaa haber macaan oo mana miso الو وعليك السلام سيتا مانديق نور قراش وافي عنا هاي سيتا هاي حبيبتي سولو بو سيتا هاي سيتا غنيقة كله بعاو حاون جعلان هاي انا ايشي مشا جوكتت ايو برنامج كينا فكر كادا كدي متت انا ايقو حانجوغا امريكا دالاس ايقو واهاني صالح ليف هاي marka waxaan ku dhilay nimanka markay guur rabaan ee naagaha guursanaayaan baba la caawiyaan sax wala caawiyaa ha laakiin nimanka kala bar adad meherka u raqiisis daa u qaalisiisid kulligo haaranta ugu fudud batan awad u tag habeen dambe taa u tag wee taas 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 bentama ha ciyaal saddex ciyaal gadaale ilbiis uma soo fiirinaa soo 20 sano jiruu arkaya waa dadada wala wadaha ayaa qurbaha lagu hayaa benta ma taas wallahi aan ku dhahay hal guursa laba guursa waa isku mid adoo hal qalloocay kala lamxu qalloocay ha laakin hani ma kasi daro laakin in atoo in ka dhalo ku guursa daro waa iska baxo laakin ma kasi daro iyadoo gabar ah oo inan ah intoo habeenkaas ma taqaana ka faa'iideystay jaqur ay ku qaaday gabadhii markay u sheegtana u dhahay jambalada gabadhii ay cunugii markay dhashay at least markii hore ma ka fikirnay cunugii iska habeysa ama cidii u sheegto ama wax laga habeeyo laakiin markii cunugii 9 bilood isug ay soo sidaanayay kama si xumo inay masuul kurdo ama ay qashinka dhigto ama ay meel bahalo joogan kulaali iyo ay joogan la dhigo say kulataade taas hataro aniga way way ilxunta adab ilaahay u qaaday ba asoo yaraa abee waayo ma qal bilowdan dhame waa iska dhali lahaa ilaahan qabaa ma fahamta ha aniga taas waa mid aan sheegoyo mo marka wixii kaalma aniga maanta cunuga haday sii hayaan anigaaba qaadan cunuga gabar aan qaadatay sida hadda aan ku maqlay qadka ku jirtay oo noo sheegtay gabar gabara isla markii maanta la booday aniga luuqa la isoo galay ugu yaraan 30 gabdhood oo Soomaaliya luuqa isoo galeen wixii dhahayn cunuga anaga qaadanayno maandeeq barnaamijka subaxnimo inaad noo furtid lacag aan dhiibayna waa korsanayna cunugii alxamdulilah laakiin cunugii programkiisi iyo hawshiisa insha allah waa soo galaynaa oo waxaa idin keenaa babaaska hooyada qaadatay cunuga oo u duceynayno iyadana waa u duceynaynaa ilaahay qeyd ha siiyaan leenahay wixii kaalmaa waa tireynaa
قبلها نيمك وحن تاجنا أنا قاعد عارنا شيء جاي ولا لي وحبا يهيسنا ضربه ولا لي أنت شيء قرط تكتب ولا لي سو مهرسو صح واي هاز كم مهرسوتو مهر كذا سو مهرس حتى هذا نقله هي وكده وفقرنا يا قارا جدًا كده هاي وفقرنا نكتني كوجات مرة بو حاس كي قديم كوجات مع سلامة هاي قط بس ردم كوجو قبايا حتى ولا لي وحواي قبلها إلهي حال كده مساكنته هذا وحنا وقبل داس إن حرام لو قدر لاسك قياسونا لكن وحال غيابة نين يتقانون ناكتيز كعم صورة. إيه اسمع وهلا يا ماما أنا قد كوا كجرا عاونا كجرا برنامج كان وكجرا عاونا إلا إن كدالو مركب ما هو بيقوم دعين لكن هني الله الله يا هني وأنا هلا وأنا كإقاد تي وحي فكر ده ده خفل بفكر كيسان ربا ما أنا شيء كم ربا وحر ربا قبلها عن سوق وأنا هنا فكر كود وقالوا يوحي ديار وليه عنقاس عاو هو يده هيستو وقالتي إني لك كرنايان إني ودعينايان إني وهم بلينايان مسوا بنتي بنتا ماهن ها مركا شكل مو ما روح أمانة إن أسرعنا ربا بلا عد حربا إن مشان كهلو بقول قبضات أو إسكو بسكحة إن أقول فرنو عن شكل سنو عن كهذا منو قبلها سأود فاعلهن يبيش إسربا أنت إسربت بركة أدون كنت عدد كهري جارين يتوب يجيبوتي ها وأنا إسكو درع عروتا ولا اسكو درا ما انت قبر وين وقان قالت ديك وين ما ادو واخ واكو سينا نينك واكو دخالينه ها ما قبر ها قبرها اني غور هلان وقان غارين عاده كو دحد قبر غور جوقتو نيني دريم سوما نيك ناغو دريم سوما و اسكو حلالينا برامج عام سميسنينا بو قبرها اميرشا اسروا ان انا دخاله كو بينا ام غورنو او ما تقرا كنت قد درا كو فلان بقل قف اغ من كنت قد درا كو فلان والله بنت ما waxa uu basar ee jiraa duunkan yurban joogna america joogtiin adduunka waa arteen wax walba ay ku sameeyaan dhaqaale hal hal dollar wax walba ku sameeyaan waa arteen dadka kuma fiicna laakiin nimanka boqolkiiba toban bon nimanka waan gardareysaneena gabdhaha way wada maageen mid ee meel lagu xoogo mid la dilo mid ilma lagu dareeyeelin kulligo saasi u bateen maamay anaga ilmana soo dilay ma sheegin maxamed ahmed ilmana soo dilay iska soo xaq ma dhihin anaka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مرض هنا إنا لله وإنا إلى راجعون مرض هذا أوركي يلتي أو أبي أو كل كريه وحن قوا إن متقنا هو إذا إن مهد إسكو كرسوت مسوا بنتي وابس قلم على وش سقال بلود بوب جاري ها إن عنو داس كرسوت إلى هنا عفيف ويدي ستو متقش هنا كوردي هذا نسون كسي ودي تعب على الدرنبا تعس ومتى عاو أنك هلين أو طبقة سانسكو إيمان يحاول لي أنت oo hadda caaw qolka ay igu jirtay saa umaleenaa dad badan caaw ku jiraan oo facebook friend aan kanahay oo qayb badan ay taageerayaashidiin waxaan jeclaan lahay arimahan oo kale to inaan ma taqaan oo istaagno qabiil waxaan u taray walaalyaalo ha qabiil wallahi qabiil waxaan u taray qabiil baa amirkiisa qabiil waxaan taray ma taray taray mala wixii kalma habibtiyay wixii dadnima wixii wax loo qaraamay cunugaas قف قاطع دي لواي قف كديارة قاطعنا بس صحيبا كنا إلى سوى إن شاء الله إن شاء الله هني إن شاء الله ها وما سنتاي وما سنتاي أنا وما سنتاي معك thank you very much bye وما سنتاي حياتي إن شاء الله آه ويا رجل ما تنقينا سوق وقوانا واو وريرب عرفها قبطان هي kalan jira gar eh jar u fane hooy bane hooy waldi kara kale hooy waatay aloosha ina ku dhashay sagaal bilood laakin durugta u geysay inay muskul kurido ee hadana biya raaciso wax la jirmo wax la jir wallahi been ku sheegay alhamdulillah astaghfir allah wa ngadab إيسا آدم وكسلامة جمعالي وكسوق وانا يا دادك واقعنا وحواقتك وديدة يا إيسا قارنا وقل يا هاي سودو إيسا سودو برهدين نسيب كي أنكو هلو عبدي أود هاشو وكسوق بتعاش وإديدة تلفونك غادي نوم قرنا قدك هاي تا اسمه إلهي ودعي ودعي إلهي عدام هدين إيدنا الله ودخط ديو عاوكا على الحنبه انتهي ويكامل ويسلتها عنقيريا
naag labaatan jir oo facad caawa dheesa anaa korsanaya iyadoo adduun ku nool ma garate laakiin duruufta ugeysay ma oga aniga ila hadda ma sheegi kara faadum maxamuud walaashay asalaamaya soo dhownow yaa zaynab daanuto asalaamaya saciid cusmaan sidoo kale soo dhawaada barnaamijkayga caawa waxaan ku qoraya ciwaanka waad rabteen aan malayna cunug yar oo lagu riday musquul yaa hooyo isku riday waxay igu ridana waxaa waaye waa fahmi kartiin inta dumarka waa fahmi karaan raggana waa fahmi karaan marka aabbe dhala kole aabbaa ka dhala aabbe ka dhalanaa ma taqaanaa maanta uusan mataqaanaa uusan diyaar u ahayn inuu mataqaanaa indas la qorsado ama u sheegto waxaawaaye wuu ku diiday micnaha dadminis wuu ku diiday cunug aabbihii isdiiday oo nikax ku dhalanina muskulool ee kuriday caqligeeda horahaasuu siiyey gabadhaasita soomaaliyeed aada ugu xumahay ilaahay mataqaanaa inan xaqtiso salaamuhaye ciise soo dhawow yaa ciise aadan jimcaale soo dhawow maxaa laga hadlaa maxaa laga hadlaa warka mahayna haddaan soo galay walaal walaal waxaa laga hadlayaa gabar soomaaliya cunug ku dhashay cunugina mashuul ku riday gabar yar ah oo 9 bilood caloosha kusoo siday oo soo walacday markay dhashana masqusha dubka ku riday biyo raacisay sun ku shubta xataa subxaanallah waa diin la-aan arrimaha noocaan oo kale maasantiin culummada ay u baahan tahay in dadka laga wacyi geliyo waa wax diin la-aana waana qurxun waana waa khatar waa arrintan oo kale marka ma u baahna in life la soo galo dadku iska hadlaan waxay u baahan tahay diinta islaamka dadka noocaas in laga wacigeliyo oo diin ahaan loo wajaho diinta waaba dhex joogaane muqdisho ba dhex joogaane maalinba wadaadada waa hadlaan yaa wadaadada dhegeysta horta oo ugtaabe wadaadada maalinba waa sheegaa waxaanoo kale way dhacdaa midda kale caawa keliya magu horeyso lifeka waxay ugu horeysaa waxaa dhacday cunug in lasoo tuuray qashinka lagu riday mukulaal ee cunay indhaha ka baxsaday cunug kale ina soo tuuray ee inuu afka usoo qaaday ilmaha maalinba in musqulaha lagu rido gabdhaha in la xoogo micnaha mawduuca anagaan ka hadlayna waxa waaye mawduuceena gabdhaha soomaaliyeed dhibaatada haysto ilma inta loo yeelo looga dhaqaaqayaan ka hadlaynaa horta fiiri arrintan soomaaliya waa jiri jirtay waagi hore dowladdu waxay ahayd nidaam boose u samaysay waxaa la geyn jiray meel lagu talagala ma fahamta marka waxaan leenahay xukuumadda waa inay yani si yani oo secret oo horsan in dadka loo wacyi geliyo la yidhahdo qofkii oo wax isku noocaas barnaamij noocaas galay inuu meel haba iska xaadiriyo ilmaha la xanaaneeyo ilmaha waddankii beri anfacayaan soo maa haddana madaxda waddanka waxaan u sheegaynaa inay dadka noocaas ay iclaan u sameeyaan oo la yidhahdaan micnaha meel hebel oo noocaas qofkii oo ur qaada ha tagto la jikimo la kontaroolo ilmahana micnaha xukuumadda ay saas ula wareegto magaca maxamed soomaali ama yani hebelka soomaali magaca soomaali abooda soomaali uu noqdo saasay ahaan jirtaba soomaaliya maashaas ilmaha la geyn jiray dowladda waxay lahayd meel ilmaha lagu xanaaneeyo naagtii uur yeelata xataa meeshaas ay tegi jirtay ama ay dareentacidooda inay ka cabsanayso meesha intay ku dhalaana isbitaalada ugu tegi jireen mogtahay isbitaal banaadir iyo digfelya loogu tegi jiray caruurta intay dhalaan waan xusuustaa laakiin dee burburaa dhacay soomaala 30 sano oo micnaha dadkianaga lifka uma soo gelin inaan mataqaana iska hadalno waxaan usoo galnay inaan ku dhiirigelino haddii ilmahaasi maanta ay heysan lahaayeen meel ilmahaas lagu xanaaneeyo gabadhii uurka usoo baxo oo cunugii oo ciddooda ka qaranaysa ka cabsanaysa hooyadeed ama aabeed ama ehelkeeda aysan iska diri karin markay wax ku samayn karin in markaas ay hesho difaac ah in cunugaas naftiisa ay badbaadiso oy u tagto dowladda ay tiraada anu uurkaasaan leeyahay ninkaasaan igu diiday soo dowladda kuma qasbi lahayn soo dowladda ma dhihi lahayn ninkaas ilaa ilaa naaftan adaa uurka u yeeray dnada laga qaadaa cunuga hadduu soo baxana waa lagu xidaa soo lama dhihi lahayn ha laakiin micnaha waddankii weli isma raacsana ma fahamta waxaaba ka fiicanwaaajirubaahana jira soma waddanka wuxuu isku raacsan yahay miya markii qabiil laga hadlaayo ama siyaasad laga hadlaayo ama wasiir hebel sharci meel laga qaaday iyo waxyaabahaas oo mataqaanaa siyaasadda waa waddanka dowlad waa leeyahay dowladda wuxuu uleeyahay waddanka dowladd wuxuu uleeyahay dumarka uu leeyahay waddanka dowladda wuxuu uleeyahay dumarka waay hadduu dumarka waxba u qabanaynin oo dhibaatada soomaaliya maanta ka taagan hooyada soomaaliyeed ilmaheeda keligeed korsanaysa hooyada meel lagu xoogay hooyada cunug wicil looga tagay hooyada cunug masquul ku riday oo uurka leh haddii ay waxba u qabanayn maxay dowlad ka tahay waxay dowlad ka tahayhorta anaga dowladda mucaarada mayno fiirday dhegeys magacaagu waxaa tiri maya adaa waxaa tiri magaaagmagaaagani maandeeqa la yidhahdaa maandeeq nurgarasha la yidhahda ani dowlad ma mucaarada lakin waxaan ku dhahay waxay dowlad ku tahay
نورقراش دقيس نورقراش نورقراش أنا قانا هذا ما شاء الله وابو قرته مركا وابو قرته أنت برشون هذا وابو قرته برشون هذا برشون هذا برشون هذا قرته حاول ملاعاته هذا اللي غرق كده هذا وحاسس ماني سا عرنتم عنا صانو كرماها وهي أبا أنت هاي قاب دينيا نضد كرته وحياة وحاجرة أنا حافظه ريلي عند جنين واحد نوع عصا وبدنا عجرة أو معناه أو الله أو لها بيجرة ضد سو كرته جرا جرا نضام فنوع عصا ديري جري جرا نقانو هاي بلا مدا يعني ما فهمت هذه ها marka waxa samaysaa adiga imsaad xogaa arintan waxaan kala muqaab boona arintu waxay u baahan tahay in dadka laga wacyi geliyo la yiraahdo war dad oo di culumada dad oo ilmo u baahan jira oo taay yani dadan cunug waa la qaatay oo hooyo Soomaalida qaatay adiga waqti hadda ka hadloosid oo wax la isugu sheegay jiray in idaacadaha Soomaaliya ama diinta lagu faafin jiray dadka xun fahmayeen hadda maanta bar jooga maanta media la jooga adeer macaan maybe hala joogo cunuga saar soo dhigay cunugii la soo dhigay ka wuma aha laba ma aha saddex ma aha waxaan xasuustaa ilaa iyo laba sano gudahood waxa arkay konton cunug boqol cunug oo mataqana banaan kala dhigay oo hooyo cunug dhashay cunugii laga tuurtay mid oo musuusha ku riday mid qashin ku riday macnaha dawladda inta sababa u jeedaan weyna arkaan kamana hadlaan dhageyso culumadana way arkaan sida aniga u arkay u arkaan adeer ma fahmin وإني كهلان وإن لقى هذان أنا وأنا أركي هوي أنا هاي عرورا هيستا إن وحن كهلا يا عروتاس عنقص لب هوي هذا قبر سومالي إذا قالت عنقي أو ترى أنا كرسناية إن قبر سومالي ديار حلو هاي إني كرسنا عاو لايف بحلاص وقال إنه عنق لقى هتبو أو هوي بدنا ديار وهاي مرك وحن كهلا يا وح هذا أنا أنا أركي أنا وأك كرتا إن دول دن قب كم دول وأك كران ما رحنا وطن كوأك كران diint dadka faafiye oo muslimiinta oo wadaadada oo sheegan oo ma taqaan waxyaabo xalaashi xaraanti dhibaatooyinka ka imaana way arkayaan marka aniga janis markaan ku helo hooyaan ah waa inaan u sheego gabdhahan dhaad korkiin ilaashada oo nimankan iska ilaaliyo oo gabdh ilmahaas qirada aan musqulaha ku reesina qashin ku reesina iska ilaaliya oo ku qasbanahay inaan dhaw aanay ilaa media adduunku isbedelay ma fahmin gabdhaha waxa loo sheegaa ba yani in cilmiyan loo wacyi geliyo waa qofka zinaad aniga wacyi gelinaa ka wadnaahay hadda adigu waxa tiri ma taqaan adeer macaan in diima wadaadad inay ka hadlaa wadaad maal degaysta Facebook aniga ra'yigeyga markaan ka hadlo arintaas ma banaana diin ma banaana zinaad ma fiicna aakhirad ma fiicna qofka yani inuu zinaysto wax ku kalifay wax wax zina macnaa ma aha u dhawaana la yiri xitaa ha zinisan lama dhihin moogta laa taqrib zina haba u dhawaana la yiri moogta amr waay macnaa ma fahamta adiga marka culimada diinta sheegaysa marka yani ha zinisan lama dhihin laakin walaa taqrib zina haba u dhawaana waay macnaa wax weyn waay ilaahay okay waa ku fahmay laakin gabar yar oo been loo sheego adiga hadda markii aqliga ha shaqeeyo gabar yar ka oo been loo sheego waa khatar gabar yar oo been loo sheego cunug yar oo 17 jir ama 19 jir ama 20 jir been loo sheego jaceel been lagu abuuro ama cidda u shaqeynaysa wiilashoodi ama ninka guriga lahaa xataa oo haweystay oo gabadhi uur ku soo baxay cidooda u tagi karin maxaa waa wax wax xiyaab la waa أرن عصب وأخطر وهذا هذا وما استوى ولا شيء أنت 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 هلو السلام عليكم وعليكم السلام هبر المعان سويته هبر المعان أنا هذا وفي عنا هاي هاي بحاف كده يبني حقيت قلت هاي سوق وقت والله عيل عيلا كهد الله والله العظيم لما كان عيل ذا ومركي واحد دريمان ميري واحد قشتان بسري أدنى أبايو ذكوراي أوياي أبايو هالمر أبايو هالمر أدنكو قريبين واي وحو عيلو أدنكو دو أركس وانين أهاي أبايو هالمر markay wax soo qabtaan intee waastaan cirkaas gala abaayo mi jicidna waaw hal mar leh hal habeen war gabdheen way si qalbi jilcan yihiin tii ma wax u gal ma aqaan oo keeda ka horays ma fahan baruntaas waan ma kan ee waan ma aqbalo nin sorow ha oo nin waa ay waa dameer ish in la iska dhowraba ma fahan jaan ka waan tan hadda meesha caaw soo gana waxa waynaan dhana waa gabdhaha gabdho he yur iska dhahay yur mukulaasha uriga oo iska ciisamo allah hooy macan bisada maar bisada dadka hilibka qalaan bisada hadii dhaafaan idan waa bisad iska dhaaf waa miskiin maxay samayay hilibka dhanay qaadanay sax ay
نمن وايه نمن وايه ايش على اسكداي اوف وانا قراني ما قنين انا والله عاودان مدينه ورعاوا فافنا كوانا كدان ور قتي بو سو غلايان ابايو عاولي حنيه يتاغي سان واي بيها يوتان ابايو جودي مي جعلدنيا سان واي ور شيخ وخي برتي ان امامده ما حال امامده ما على ما على كل جن يا ها ويا بهاس waxyaabaha soo ma waxyaabaha gabdhaha rogle oo ceebta iyo fadhaxada u taagan oo maanta videoyasha laga sheegay meel laga duubay oo la gelinayo youtube ka oo waalidkoodna arkayaan oo waayaan warnin war hadaan nagna ninna dalna ma weeyeen wallahi bila tala ilaahay amar ilmaha nin la aan mar joogi karo ilaahay aan u sameeyay nin ii naag ilaahay noo sameeyay ha gabar wax uureeyaan ku sheegay nimanka wax uuree nimanka gabdhaha ceebay gabdhaha uureeyaan ku sheegay nimanka naagaha qabaan waay naagi qabaan ولاد waxa u dhalmaysan hadaay xalaal ah tan yar is sirnaayaan ayadana waxa horta nin waaba siin jicil yahay xalaal maribiyo naaqta xalaash guru u joogto ku jicil yahay gabadha diriska oo maxaydi oo taabsanay oo ku jicil yahay naaqta xalaash guru u joogto qosan bila maribiyo tan sharmuutada oo macteys cabdeys isku qotiso wariya anaga fucking ee walaal hadaan naagnaan walaal bila tala haa haa anaga qaldan yahay anaga qaldan daajinaa nimkan anaga daajinaa walaal bila tala all the problem anaga hada caaw gabadhaas walaal cunugaas ma toortay doonkaas afiican ku helay mid kale dowlad isku sheega war fakin dowlad ma aan kuwan ay wana ninki gabadh xumeeya xabsi daayin waxa la maya habar macaan maya meeshan DNA la qaadaa maya xabsi daayin waxa ka daran meeshan gabadh cunug markay dhasho DNA la qaadayaan jirta aan joogno yes ha ninku wuu ka mo DNA la qaadaa soo bixay ninka waa bal ku saab ka soo qaba hadoo doow caaw lacag ma siinay biin ma ku siinay DNA ka talaga qaada waxaa lagu soo dalacayaa lacagta looga qaado deenadki waxaa laga soo qaxay soo dalacayaa inuu biil u koriyo biil la yimaado laakaan aan wada keenna baba san gabadhaas gabadhaas hadda caawa hadoon ninkaas afiican ay tiileed waxaan huba ayadana macnaa hooyaasha ma ceebeyseen oo cunuga ma tuurteen laakiin waxa ku dheel waa ninka uu hal habeen wan jaan isbuur Allah hal habeen habar waa ka taasada elefanta hal habeen oo asaga nafsadiisa ku qancinayay iyadana caawa waxa taa cunugeedana ma haysato ayadana waxa waa murugay ku nooshahay calal nimanka waxa nimanka gabdhaha ku dheela ku sheeyaan nimanka gabdhaha ku dheela ku sheeyaan waa ninka dahay abaay adoo qaan video ingla hadal abaay sawir adoo qaan ii soo dir abaay aa kulan maxaa ku xigo nin adoo qaan ii soo dir ku dhaa sawir adoo qaan video ila hadal ku dhahay aa kulan ku dhahay salaamaya ani sidoo kale yaasiin waqti yaasiin ma maqleysa caawa waxa la isku reebanaya malaha runta la sheegaya ninki qalad uu arkayo asay u taalaan gabadha runta sheegtay ragga tahay gabadha camera video adoo qaawan iskay tusi iyo ma taqaana just timaha iskipeed ani caadi waaye noloshaada ay mustaqbalkaaga waan baareenina soo ma mustaqbalkaaga ma baareenina waan baareenina haa janis gol nin mareen dambiga nin bala saaraayo hal mar abaayo hal mar walay dambiga hal mar boqolkii boqol leh waxa boqolkii boqol leh nimanka gabadha ogalaanaysa in la qaawiyo gabadha ogalaanaysa in xaraan lagu fuulo gabadha ogalaanaysa in wicil uu loo yeelo laga dhaqaaqo horta marka laga hadlo qofku qasbi kale ma jirto waxa gabar waa iska qalbi jacanta waa iska maanga ma jirto qalbi jiraa meesha ma jirto adiga hooyada aba ku soo kursadeen adiga hooyada aba ku soo kursadeen sharaf iyo wanaag ku rumaan ma fahamta habrer warka inaan kala hadlaa fiican adiga duunka hor lama joogo soo kori waxa uu baray kalsooni war is kalsooni wallahi gacni baraf waa ay can't talk wallahi blatra war nimankan calabta wan jaan isduurka ku hayaan abaayo hal mar ku hayaan please may hadda barnaamij ka sameeyna insha Allah gabadhi oo mar way ku dhashay mar way ama wiilki Allah ni dhashay war nimankan niman ma dafaro dafaro kaljin may adiga caayda naga daa waxaan waa wiilish waa dalay anaga dalnay wiilish waa dalnay wiilisheen waaye meen nagu harimaayaan laakiin waxaan u sheegayna inay naga dhaafaan khilaafada daga jaanimada ninkii rab gabar inuu xumeeylo ama dhala ka dhig rabbi raxmaan oo raxiim laa yoom dhala maya gabar hadii la xoog hortara gabar la xoogana gabar la xoogana waxa waa kolay uu aqal xisaaba jiro gabar ninkii gabar xoogay kolay ila arisho wixii la xoog umada u jeedo waa la xoog laakiin wixii la sirtana oo intee la aada ceeb cali warhaana sisirinina waa iska maan gaabana ceeb waxaa ka daran bacadaabta ceeb aa sheegu saadiga ceeb meesha ma taalo meesha waxaa taal cadaab cunug saqiir ah oo mayeeraan ah musquul inta lagu riday aa haddana biyo la raaciyay taas cala waxa waaye quba waaye habre ma aha ceeb ma aha taas quba nagu dhacda allahuma allahuma najina
wax kale ma ka hadlayo waxaan ka hadlayaa hooyada sagaal bilood caloosheeda ku siday uurka qaaday walaac soo martay foolatay wey jiri jirtay laakiin wixii in wax laga qabtay u baahan yihiin dowladdu waxaan ka codsanaynaa waxaas inay wax ka qabtaan ninkaas inay la ciqaabaan gabadhii la weydiiyo ninka uurka u yeelay la caawiyo iyada ee la dhaho mataqaana maxaan kuu qabanaa qaladku waa dhacay okay cunug la ogaado si uu mid kalata berinta dal dhibaatsan waa socotaay mas-uulihii iyo eeyihii iyo mukuraarihii iyo qashinkeeda isku aalmihii lagu ridooyaay ilmaha siay u badbaadaan gabdhahana siay sharaftooda u baabi'in raggana siay naaga fiican u helaan u guursadaan waxaa lagu dadaal taas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibka khadka kuusoo qabsay ma la'yahay I'm very sorry waan ku daahay lifeka inaan ka baxaan rabaa insha allah qofkii ugu dambeeya soo qabanayaa mna cabdicasiis ciisan soo qabtay haduu marka ku jiro arkeena insha allah cali cabdiraxmaan waa soo qabanaya ee dimcaan laakiin qadkii qofkii qofba nasiib waaye asalaamu calaykum abganelt aldahay sogadu soo galaa gabdhaheena waan jecelnahay gabdhaheena allaha noo dhaafo gabdhaheena gabdho sharaf le waaye gabdho karti leh waaye gabdho meel soo saaray waaye raggooda soo saaray waaye nin qurxoon haddaa aragtay oo shaatigiisu qurux badan yahay oo baabuur qurxoon wato oo bur qurxoon kasoo baxay naagaa dhabarka u xiratay naagaa dhabarka u xiratay ma garateen marka waxoogaa gabdhaha loo tartiibiyo haloo naxariisto buga naxariista ha loo furo gabdhaha walaalaheyga soomaaliyeed oo intaasaa idinku darsan lahaa aniga qofka saddexaad aanta soo qabanaya waaye ilaa hadda waa qabsami la yahay farxiyo wa kusoo qabanaya wesrooti aawe ku caawe waa in kuna noqona hadda waa udiin jeeda waa qadka wax soo socda ma leh ay asalaamu calaykum cabdicasiis ciise ciire soo dhawow magacaaga iyo meeshaad degan tahay iyo fikirkaaga maxaa ka dhiibanaysaa magayga cabdicasiis sida ka muuqato meesha waxaa kusoo nawaaya nairobi haye codkaa kor u qaad mana maqlaayo wax xasaasiya ka hadlay oo loo baahan yahay in laga hadlo oo annagana aragtideena aan ka dhiiban aadaan horta ugu xumahay gabar wacalulbee dhasho ma ahaan in cunugee dhashay walaac u martay rafaad ee u martay jaariyad ee u noqotay inay horta mashquul ku tuurto amba ee dishabu wax haboon ma ahaan maanta amba wax laga filaya gabdhaha waxaa lala qiirooda caawa waxaas waaye oo mataqaanaa dadka dhan ay utaa ay la yaaban yihiin wallaahi billaahi haa marka wacalma xumay soomaali dhahdaa wacalma xum ee qofta dhashaa xunay dhahdaa marka cunugaas hadda ilaahay ha koriyo gabartaas qalad weyne ilaahay xaggiisana ka gasha nafsadeedana ka gasha cunugaasna ka gasha maanta wax walba oo qalada anaga iidaan dusha ugu saaraa sababtoo ah ninka qalad walba oo dhaca anaga iidaan dusha ka saaraa sababto ninkan hase sirto wuxuu rabaa ku sameeyo ha dhibo adooraba ha xoogo inay disha looma baahdeen cunuga ay masquul ku dhex rudo taasay ku qaldan tahay beentaama naxariis hooyonimo kama muuqan naagtaas
نحريص هو إنما كمان موغن نحريص هو إنما كمان موغن تاز وأقول أنت ليك را أنت قلت لا تاز نوحكينا غلط قلت وعي أن غلط نحوله عورت لما له وين سومن لنا وقلت أرجيز وحكفر إنه مرن لحد أصلا أن تي في كده ومال وحنا نيو الماسي ده سو قلت لا ضل أبو كوا أقول أنت وحنا نيو صح إني جيس له قات أحسن أما إذا بتنام لو تبتو ها marka dawladdu waa ka codsalahay dawladdu waa ka codsalahay wali ma yar kan qodishan ka codsalahay boqortaa bid ah taabo dunida taabo insha Allah dunida gobolka waxaan ka codsalahay aan baan ugu baaqi lahay in aysan u sameeyo meel waxnaaneeyo oo calada oo jiridirta oo orphan ay jiridiray oo calada dadka wanta ay dhan yar Soomaali jiridirta ku fahamta laakiin hadda sagabadan waxay sameysay luqada dhig jiray suuqa iska dhex dhig jiray fahamtay luqada xaafadaha dhig jiray laakiin gabadhan hadda waxay sameysay markay ku riday ee haddana biyo sun camal ah tubada cunuga saa dhiman way ma ahana ee ku shubtay ma garatay Soomaali bacad ma dhantay badhaama ho ha marka ilaahay qofka oo dilayna asaga oo qofka oo nolaynana asaga oo cunugaas caawa saqiirka ah dambiga aan lahayn sabiga ah oo id dhashay kale weyna socotaa meediyana way u jeedaa aabihii dhalan oo ku inkira ama beenta ka sheega ama gabadha qiyaanana caawa asagana wuu u jeedaa ilaahay wala xisaabtamaa laakiin waxaan ka digtoonaanaynaa in ilmaha musqulaha aan lagu ridin in ilmaha qashinka aan dhex dhigin eeyaha joogaan in ilmaha meelaha mukulaalaha jooga aan lagu tuurin haddii ur ay yeelatid ama cunug ninku ku inkiray wicil aan caloosha ku haysid wax isbitaalka ku dhal isbitaalka uga soo taga darabta Soomaaliya joogto muslimiin joogaan ha ha waxaa suuragala waxaa suuragala cunugaas ninka dhalaxta caawo inuu san aqaanin sababtoo ah gabdhahan waa iska meelo badshan gacantoodana iyo wuxuudana uma xadidno meel walba iska galeen waxa laga yaabaa inay dhawrin isku marto ninka dhalaxta inuu san aqaanin gurigay ka shaqeynaysay cunug musqushisa ku dhashay cunuga hadii inuu shaqeynayo ninka muhiimadu waxa waa ninka haa laga yaabaa inuu san aqaanin sababtoo ah gabdhahan waxa iska xumaadaan qaladka amal sameeyo oo xumaado waa la yaqaanaa magaalada Muqdisho oo joogi jirnay ama xataa dalalkan aan joogno waa laga yaa gabdhaha laysan oo 100 nin 200 nin 100 100 abu xudu bismillaah raxmaan raxiim waa buuxaan laakiin waa la habeeyay ilmihii waa la habeeyay ha waa la hab markay yariina iskoolka lagu sheegaa la iska ilaali uraa yeelanay yaa u sheego gabar Soomaali ma loo sheegaa waxaas looma sheego looma sheekey hadda tiray waxaas ee wax saas isaa saajirtu waxaas aad hooyada cunuga ugu sheegay socod ugu leey waa waxa war ciyaar suuqad ah ee waxay ka sheekeen waxyaabaha reality-ga anaga Soomaalida caayaa u naqaanay ceeb waxyaabaha oo qaldka aan loo baahneen in sida dad qaar qabyaalada ama xaasidnimada ama qudada ama isxiriixna sharaf iyo maleen Soomaalida gabadha hooyada la sheekaysanayso oo u sheegaysa dunka wuxuu yahay markay gabadha caadi ku dhacdo markay gabadha weynaato iskoolkan lagu soo dhigana iskoolka ku soo dhigana iskoolkan lagu soo dhigana hadii marka hadda iskool wax laga dhigaa ma jiree dadka jahili ma okeeni karta xataa gabadhii waxa fahmeen baa dhici karta ee ma umaleysan in baa yar ayaar marka hadda 15 jir 15 jir gabadhii ha waa koreen xoog leeyihiin kala masha Allah iyo waxa ka saa een laba sano kadib gabadhii horta cadda oo weyn naag weyn la umaleynaa ma aha ma aha cunug yar waay aqli ma jiro aqli ma leh waxa waa meesha libaax leh ee baray waa buuxaan rag waarta nin weyn oo 40 jir ah oo qodo jir ah oo waxa halkaas Soomaali inta tagay oo 20 jir 17 jir ee hoteelada la wareega fiiri arag ka aqli ma jiro cunugta ma ogow waxaas maba ogow dhirta dibkan horta dibkan caa hoteelada aan ku gardaroonay dhibaatadan ugu weyn waa shay nool imaato hoteelada waxa la qaatay ilaala ah habri waxaan u sheegaa gabadhi waxa qaadatay gabar kala qaadatay oo tir ana korsanaayo een ilmo badan ay jiro oo Soomaali oo dayacan ilmaha saasoo kale taa markii suuqda la dhigo almeena Soomaalida dadka qurbaha jooga diaspora ah meel community ah aan u bisano ilmahaas la soo tuuray intaan musqulaha lagu ridi lahaa oo eeyaha cun lahaa meeshaas intood aan ku biino ilaan waa u jeediin baa adduunka saasoo maraa maanta musqulaha ilmaha lagu ridi iyo bahalada ay cunaan wallahi horta aan habar horta qarniga 22aad qof magaalada Muqdisho joogto qaangaar horta dhima karno diin la ah waqtiga hore waa laga gudbaa dad san meel baan diinta lagu barta markasiyada masaajidada dugsi quraanada ha diin walaal diilaan uma geeyin aqal darana ay u geeyso u maleeyma aniga waxa u geeyay shaydaan waa
شهيدانا كلف إيه قلمات لسه ما يسنين أنا قابين أبني منا قابين وتربى ده تمن دولار واحدة في سيستة واحدة في سيستة قبلها مع المال داوين كاس مراين حتى وحوي كبدلاش يسميه هو يعني شغله وكلاته كبدلاش على جرب مرك دي بعد تدرس وحوي الدولة دي نكسر سرتوا أنا هرب زيادة كاتا نموذج استهدف تيشقلك جيال يروى وروح أو حاس على روح فرحة ملاك قدومي أقولك برادر حنك عطسنا هنا أربعة هذا دب جوجة وما لهم ميديا لسوق رجناي والمير قشن كلا دقاي أمير ما هلا مي كلا دقاي المها إياها عنايان هم مسؤول على الورد دايو إن أمير وسميان شعب صومالي إن المها ست تروح كرسدان عن قصبر ودو هنا هذا وعي الماء وعي الماء ما مركا مركا ذاك أنا جان سيا هذه أنا فرصة أنا كسيا ما دام وقت بنا أنا كجفت وده بنتي وحنا كوب باقة and إسكت أف رج إمرو فرا وجد إيميل وبسنة اللي هاد لا يجوجين اللي ده أنا كلت هلا هاي and قبرت أور له عدة ذو كويسة هذه لا تما أبل هو غالي إما لو عاد كان واسك كرة وحنا قبسها هدود نعم عوق سلامة سدوا وحتى الدذان هي سن أولاد رمتها واي الله الدذان إلهي سن هي سن اللي ما أبغاش ما بكرة باي هذا إن قد كما يرمى قانا ما إنه بكرة لك قف قدم بين كاري قدونا فرحين إن شاء الله بسوق وأنا يا هبر عوق سلامة يا فما صرت هيك كذي بسيط قدمتي وعوق صوت على عدتان وعوق صوت قدمتي إن مدوها دلقة جوجو لابد مدوها بالوضع دلقة جوجو نك دي عبد الملك أو حزب بند يا ماما انتهى بشيء يلو في أو أنا هم دكين قلت داني لدكين مركب ماما ناس ما حد صيحة ولا هاي ماما ناس وحيت من يوتيوب دي إيميل وبيقدر تعبد الملك عرض بوجي ساعته وقدر ماما ناس وحيت أنا تقال مرة وحلو حار رأيت إنا إعلان أم لي ما وحيد هذا جبر عن بويل قامت إيه قبته وما كذي حار رأيت يوضوا مر الماء اللي دي لا ده أباه الملأنة والما مدلني ترى أنا أولاد مني بح أباه نيت ردي لي هالكرو أنا كلامه أباه نيت ما أنت إن راح يقبل ليش أو توكسنا أباه أنت وصل ودوين كان فريستي ترجينا بح أباه أنا كلي وحويتي أو أنا هلا إن أنا جاء وما لها هاي ترى عن أنت إذا غفت بس لي أو ماشي على ربي إجي مر الماء اللي دي لا ولا لا يا مسؤولة مسؤولة الوردة ده أباه قبل ما السلام عشينا قادم محمود عادي ورسم ساهل محمد السلام عدمان مير سدوك ليتو ساهل وبصور وبسلامي قبل هذا وما ستفكر في عن قبلها محالي انها كل الدار ما قبلها ولا لها ام حا كل الدار ميسا يتبون دور يلا بدو دور اي دين توران اي واحد يجيب بدي شان واحد يبقى ام بس مينا وكمالا هاني سمايا ان كدكتونا تين دفك وواحد أذنك كوربتوها أذنك رفاض عمرة أذنك سلع عمرة أذنك فول يخطو البريد بالجرة وحياةها نوع عساك الدكتور هذا شن دولار روح ينترم من الأشياء وبلا توفيق هذا ما سنتهى السلام عليكم السلام عليكم كسويرش عاو كل ولد دار مايان كل وحدي متقنا إن قبلها ولد دار مايا قبلها واحد لايان ميرش واحد لايان أرن أدو حمام بدن إهيد حمدي عمره وسلام مايا بدين ستو كلاته أرن أدو لو حمام بدن إهيد أرن لصو قل الله فوي إهيد أرن لقاها لوي إهيد حيابا معناها لهين معها إنو سقير أهو مسخول وقردي مرك إن شاء الله تعالى وحا إلهي كبريايا ولمدن إني كهالشان رجين دونا إن شاء الله تليفشي ندن إني وعي قلن كبلاوان واسوا مالا ورد مركي لقاها لايو لفشي كقرنكا يونيفرسال وكلاته هون كيبل وكلاته يا تليفشي كأين meel betelefishin ka yara in way gelin la sheeg gudaha oo la dhaw iska ilaaliyo $10 iyo $10 iyo $20 iyo $10 iyo naftadiina ku gadanina ma garatay ceebta iyo fadhaxada idin raacaysa ka daran marka insha Allah taala qofku u dambeeyay soo qabana waa ku daahay waan arin igu xanuun badeed ahayd marka insha Allah qofka nasiib u yeesho ugu dambeeyay waaye waxa idin leeyahay walaalaha Soomaaliyeed hal isku naxariisto hahay isku naxariisto ma idin leeyahay aniga إن أسكون حريص تواي إن أسكون حريص أنا أنا عم تقانا إن قبل هنا عم شرفنا عن دورنا يريشنا أن الحشمايو أن العقل هو حرين بول هديك سورة سدان على العقل حرين تبرت هذا تبرت سأد كو أكو قاعدته وأد كل إيمان سته وأد كل قشته وأد إلهي وبتكاسيو
وحكست أدون كوالعا وحايد وانا وعاود دارن إيقا وديري قلن إيقا قبلو إنا نسخي قرستان ويلن قبلها قرستان هوشين آذا كدقين متريال آن لقدقين لعق آن لقدقين آن كبريا إن شاء الله تعالى إنت سائن كبريا وعيبتي إفادي حاذا ماتن هيستنا آن لقدافتان إذ كورالي وآدو ماتسن يا ايبان دحتاغنا هي غبر سوماليات مركي ليدا انغي مسكو كلين عاوا حملنا ودا هاي اذا كلغيتها امالين تا والله عاوا ناقت املس ان اذا كلغيتها ما ظروف اوغيس ما اوغيت وحا كدعي ما اوغيت وحا عنق لوغو ديدي انو ابيس اي شيخته ما اوغيت وحا كستا اسك دحي كرو داد انترت ما اوغيت فكر مركا الحمد لله اذا و دعينينا إن معناها إلهي دباثوة عدد إيه لكولونت إلهي نوكعفيو إنه قيدنا إلهي إلكيس يا إلهي متقانا أسهلو إن سفع عن وقرؤه وينادو وقن أونا قد متقانا فيل أو قبر أونا قد ما شاء الله إلهي إلكيس كبريا ها ها مركب قوتك السلام عليكم حمود halaga soo laabto ilaahayna loo laabto waa wax fiican oo umadana loo sheego marka waxaan oran lahaa gabdhaha maadaama hadii ay jiclaadaan nin ay jiclaadaan ama damiirkooda uu kaco inay iska guursadaan oo ilmaha ha guursadaan ilmaha ay raadinayaana ilaahay baa siinahayo oo ilmo fiican oo xalaal ah oo sharaf badan oo ilaahayna agtiisa qiimo ku leh ayay kana wax u qabtaan irsaaqadan ilaahay baa baxsho marka waxaan oran lahaa irsaaqadan ilaahay baa baxsho had in badan indheeg waxaan saaray gabdho waa la dhalay oo ku rideen masquul ku rideen indheegaan saaray aniga nadartoon saaray marka subxaanallah indheegaan saaray marka wax fiican maahan kow markay saas u dhashay gabar hadda ka mid aad magaceeda ma sheegayo markay dhashay habeennimay dhashay masquul bay ku tuurtay tiir bay soo qabatay hadda masquulaha soomaalida waa taqaanaa oo tiirar kale marka ku riixday ul markay ku riixday waxay suubistay ilaahay baa laba tiir oo dadab ah yaa ilaahay ku celiyey meeshii baa ilaahay ku risiqay risiq u siiyey habeenkii dambe waxaa la maqlay ooyin baa la maqlay ilmo meesha ku jiro ilmihii iyo mandhecerkii wixii adiga ay wadatay baa meesha ku hareen ilmihii waa soo qaaday ayadii waxaa u dhaartay walaalaheed baa u dhaartay ayadii way carartay meel magaalo kale u carartay marka saqiirkan ilaahay waa badbaadinayo tiisa muxuu ahaa wuxuu galabsaday malahan ilaahay baa badbaadinaya waxaan oranayaa marka gabdhaha soomaaliyeed hadda way maqlayaa miidiyahana waan ka arkayaa gabdho badan oo ku jiro waxaan leeyahay haddii aad damiirkiin aad rag aad dareemtaan inaad rabtaan ha xujinina ragnabi calayhi salaatu wasalaam sunna waayo guurka waa wax yaroo fudud oo iisi ah marka ilaahayna uu la galabgelayaa qofka guurka fiican tumashada iyo wasaqnimada iyo xumaantada wax fiican maahan hooy macanta ilaahay kheyr ha kaasiyo ummadda soomaaliyeed waxa weeye war ilaahay u laabto ilaahay loo laabto aha gabdhow gabdhaha salaalayaan kolle wan gabar ayada gabdhaha leh waa hadda anigu nin maba eeday because haddaa adi wax raali ka ahayn qof kugu samayn kara ma jiro haddii nin waxa uu gooni waayo gabadhii la xoogo sharciga wuxuu qabaa gabadhi la xoogo in looga aaro oo tiirka lasoo istaajiyo gabar hadda la xoogayaa jirto oo ladhahaya faaisa tu kale taxta waxaa arkaayo oo gabooyo ah oo la xoogay oo iyadana waxba laga hadlayo islayn oo puntland ah
gabdhaha la xoogaayo iyo gabdhaha uurka loo yeelayo wicilada oo masuulaha ku ridaayo oo ama tiirarka ku riixaya ama qashinka dhigaya kole un waa hooyada oo kaleeto hooyada oo kaleeto hooyo marka mid kale ku sii dara gabadha daayay ragga canaananaysay oo laheed kuwan saan way ragga way dhaleen ayada way dhaleen wayna guursan doontaa gabdhaha iyo ragga yaa qaldan ani waxaan u malaynayaa ilaahay baa ay abuurtay naftan ay geliyey gabdhaha inay qaldan yihiin gabdhaha ninka markay shukaansanayaan ha ka fogaadaan sida shareecada sheegtay jismiga waaleyahayfram saaxiibkaygaa tahay saaxiibadiibaa tahay waa la shumin waa la shuluuqi maxaa diidaa dareen inuu imaado dareen inuu imaado dareen way imaanaa laakiin waxaa iyada waxay ka hadashay waxaa waaya nin shukaansanaya oo waddan kale kasoo hadlaya oo video camerada fur madaxaada ii fur aan ku dhunkaday muraayadda ku shuminaa korkaaga qaawi aan ku dhunkaday muraayadda ku shuminaa jirkaaga video ka duubanaya haddana intay aaminto video intay ka duubto beri youtube soo dhexgelinaa ama facebook soo saaraa idio qaawan oo korkeeda banaanka yaala meeqaa lagu rikaatara ilaa hadda meeqaa rikaata loo haystaa ma taqaanaa milyaaya gabdhooda soomaaliya oo hagi karin wax badan weye hooyo wax badan waaye hooyo laakiin ayagana inay diidaan wey inay diidaan waaye ummadda soomaaliyeed baan u baneen jasaakumullah ilaahayna jannatul firdowsa ka waraabiyo asalaamu abaaya maya insha allahu tacaala laakiin waxaa ilaahay ka baryaa culummada iyo dowladda inay iskaashadaan inay dhalinyarada usoo jeestaan dhalinyarada inay u sameeyaan brogram ninkii gabar uur u yeela oo gabadha ku inkara gabadha inay hesho waayo fursad ah inay dacweyn karto oo dhiigga la baari karo oo la heli karo d a nad d a nadka marka laga qaado ninka cunuga dhale waa la ogaanaa soo ma waa la ogaanaa laakiin oo lagu ceebeeyo ha oo lagu ceebeeyo facshirka sida iyada loo ceebeeyey ha maaha inay gabadha keliya la ceebeeyo maalin kasto oo uray yeelatay iyo maskuli kuli dalan maa kii uureeyey in lasoo qabto waayo oo d a nad laga qaado waayo oo lasoo dhigo banaanka oo ceebtaas awla qaybsado dowladdana ay karbaashto gaarshina ay wada geliso labadoodaba sax waa sax waa kii ay dhahdo waaye ninkaana iga dhalay ha waa sax iyo wiilka cunuga cunuga dhiiggiisa lasoo qaado dnada adduunka kala saara dadka sharciga oo gaalada iyo sharciga muslinkaba hadda xataa meelahan ku noolnahay anaga qurbahan ku noolnahay ilmaha waa naagta tiraada cunugayga ninkaana iga dhalay oo saaxiibnimo iga dhalay ama dii muslimo iga dhalay dhahdo hadduu lacagta diiday biilka guriga diiday inuu ka bay iyo ijaarka guriga way baxee ay soo dacwoone isbitaalkay tege dnadka laga qaada dnadka marka laga qaada ninka bishaarkiisa in dirita waxaa laga goosanaa akoonka muxuu ka qaadi karaa waxba wuxuu diiday shalay inu walaalnimo iyo soomaalinimo wax ku siiyo laakiin gaaladay uga qaadayso ma garatay marka wax kaasaha salaam ay aadoo maadsan tahay bak dhegiin oo ku maqlaysin caawa wax dhacaaya gabdho badan oo soomaaliyeed inta la xoogay dhibaato badan loo geystay marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin istaqfirullah wixii dambi allah naga cafiyo gabar kastoo soomaaliya kole jirkeeda iyadaa ilaasho karto iyadaa isdhowri karto iyadaa isqiimeyn karto iyadaa mataqaana nafteeda farxad gelin karto iyadaa nafteeda farxad gelin karto oo ogaan karta wixii u fiican iyo wixii u roon laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka banaadir taabit waxaan leeyahay arrimahan inaa wax nooga qabatid insha allah inay mataqaana arrimahan oo kale cabdicasiis seef usoo qabanaya dadka ma aada soo gelin adeero in arrimahan oo kale wax laga qabto waay arrimahan oo kale diinta wadaadada culummada ciidanka iyo hooyooyinka weli hooyooyinka la dadaarma hooyooyinka waxaan leeyahay gabadhaada saxiib la noqo gabadhaada la sheekeyso gabadhaada mataqaana bahal ha ku noqonin ha dilin ee kaa cararan inta adi kaa carareyso wax kaa qaranayso dhibay keenaysaa marka hooyooyinka soomaaliyeed adduunka waa isbedelay labaatan sano soddon sano ka hor wixii maanta jira ma jiraan moodelinka adduunka waa isbedelay waxaan dhihi lahay hooyo soomaaliyeede gabadhaada la saaxiib la sheekeyso ninkay caanshaqdana ilaah maa usoo tuugsatid ku dar ku nikaax ku dar way kaa asturnaanaysaa ceebteeda banaanka ma imaanayso wicil dhalimayso waa intaa lagu heysa lagu dhihi maayo video laga duwo lagu dhihi maayo marka hooyooyinka soomaaliyeed kasoo jeesta waxyaabaha ku mashquulsan tihiin gabdhaha usoo jeesta gabdhaha usoo jeesta bliis intaasaa idinka codsanayaa usoo jeesta gabdhaha xaaladdu waa sii xumaanaysaa waddanka waxaa nagu badanaya ilmana saqiir suujiyey ilmihii oo la saqiir suujiyey maalin kasta ilma sila saqiir suujiyeyna cuqubay leedahay cuqubay leedahay meel lagu haynaya malah qof loo sheegaya malah gabar walba oo cabsanaysaa ciddooday ka cabsanaysaa inay u sheegto in cunug mataqaana uur leedahay ba cabsanaya
إن أدرى مين كاسو قبت أمجد عبد العزيز يا كي باش ممكن تلوقا عيون ود أرى السلام أسولو خبر مع ستة وخصوصا قمنا بالواس واسيه هنا يا قافش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد العزيز محمود وقعد دوب سلام يا ياسيف حسين سيدوك راتو هل إيشير قريو هل إيشير قريو أو فيديو أنا لعبكو لدينا يوتيوب أنجلنا ما هاني وفيديو مطلع قريب من قليل الصومالين أن يذكرين أبو سمعيو أن قوح أنا أنتو قبلها إني خوستو دي العشبان لبضو دلوقت تحضو دلوقت كجرو إلهي يا قريي ميسس بيت أمان كسر إلهي الإنجري وحين أسترطة وحين إلى عشبة نفت هذا يو حاجة وقوم ينسوا هنتكر ما يزيد بانتا هنتكر هو خالص التاسوا بليس إلى شو حاجة والله مين عليك سوقفت ما هاي معروف لو ما عليك سوقفتي دي مكان وين نسيب كايا فرحية أبايا أويس أو قد كواك سوقفنو يا ملح يسو قليس أدو نوما قرانا هاي يكستو أنجعلا لبعضنا كدي متد أطوية سوماريا تهي هذا أنت سارينا يا هويك سوماري عاونا مشان كهرلان وتمك له الله بالعيون ينفيرنا هذا ذو كواين أدرو إله إله يا بسم الله أعوذ بالله عيونكم جدا أوك أو حمد عمر وسلامة يا رياق تذكر سودو هذا وحنكه لين برامج عودان هاللي ودالني كلابو لكن وحكو قرنو عنوانك واد أرتين موضوع عن كهلين واد أرتين علو يرو سقي وحصول جريني اهان جرتي وحصول ماني عالو اهيد اهيد المها مسخولها الويدو اللامين لسلوكو تطور السوقيدة لكن والا الورو جري والمها سوحا كورين جرين دولة ها كورين جرين ومتقانا آبا لو يين جري كعان كوكو كوري واي لكن أدليست هذا طبعا لك وقت قلنا يعني ملح هذا الوحق أو أريمها ذكره كهلا يعني مو جيدي الحمد لله رب العالمين قال لي لها قبله بالإسئلالية رغم إذن كان قبلها أطرع هل من عشاء جيس العاوة كفى إذن سنة قبل مسكين وايميلة وعرفت ما هي ستو إذا أشياء جيس ملح قبل أور صغيرة تعدو الدقوة ما تقول الله يمتها يسو أدليست من كرتر كهلا يو عبد العزيز انت كان سوقت ما عاوز يمي سوق من مي سوق بحب ايه هو بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ماشي وقت داهي marka qof ugu dambeeyay aan rabaa inaan taqaana وأقصي بحاء وأقصي دعاء سان جعلها إن شاء الله تعالى وإنه هبين دب إن شاء الله وحنصور هذين أيام قبلي عند قاضتي قبلي عند قاضتي مركان سهرة أيام قطك إن شاء الله متقنا بس وأنا قدونا هدو إلى هرادو وأنا ما هتنتين تيجي لقيب قاضتي برنامج كانيتو عيون وردير وقصو قبتي هبر المعان هدي قطك أتكدرتو ده بس محمد كتر لنا محمد عبدي محمد كتر لنا هاي رهيب ده واحد لقاه الله استراد ده كان ده حياته قبل لا إنه كرد مسكول أو منطقة أنا نفتي قربتي أو بيصير رأي سابك هلا هنا هاي عيوني باي باي يا سيلفي سيما قصوة قبطة
أنا ما هدبيك لكن كل هبين دم مركان سهل وقبلي عنق قادتي حنجعل الله هنا أنت سوق ليو إذا نط كده عن أجانه وحنكور تجينا إن شاء الله المهم برانك لقطة طورايو مسكرة لقطة طوراي يقشنك حتي لا يرادو برامج كسر فردونا أنت قرب نقص الناس الديار أح عن لنا هسول وهذا هوي البرد الشكل وافهم كرتين حنون كده هاي عينو وايسو قبل هذا مسوري إيطاليا نجوت مع العيال ديال كلام جوت وحي كدا عدي مقدسه كدا عدي ميلا بدن كدا عدا وحا واحد صب ما اها سومالي اني كدا على ما نقصت اوكي أوكي وحنا لا يهبين ونعكسن وكنت هاي برنامج كأداء أم حسنتين ياسر حسين صدق لك سلام يا أنت قر قالتي أنت كهذا شيء والله وحنا إلهي عند سيد صبر بار الله خليه في دينتي سيدرك سيدفع الله خليه أسجدن بملها ولا قاتن وحنا إلهي أجر حسن الله كاسيو وأنا كل قرب تاجنا إن شاء الله قبله إبران قالينا بقول قد سألوا صدقنا برنامج كأداء المهاس أن حفظ دوننا إلى هذيك سبحان جعلها إن المنطقة نقود حرير دون فيسبوك ومعنا أوس دي رقصو قبتي هدي أن جانس كوي العاوي في إنا لهذ معنى كي يسخرك إلي هو باي الحمد لله كل يوم واحد لا يهبي وناكسن وقت وأقول ما هذي عبارة عن هذي وأوجدين والسلام عليكم أنا ليها لكن وحن سوق بنايا عبد العزيز سيسي والسلام أبا يسود وو عبد العزيز عبد الله أبو أمير النورسكي والسلام يا هذا مظن مهتسن تهبي وناكسن demaanti wa in salaama ayaa habeen wanaagsan aad leeyahay siisi wa ku xumaay barnaamij shuu ka baxay soo gashay soo dhawow walaashay wallahi cunugiran ka leena caawo oo ma taqanaa isku lagu riday oo yar waana ka hadalna adaarka doonta barnaamij dib u raaca ee abd fatah xuseen oo salaama ayaa kulliin farxi iyo soo qabtay laba mar amal wa soo duubaysa I'm very sorry wan awran hadlayay marka waa jiraal gelinayaa waa isku soo noqon doonaa hadii ila yiraado أبي وناسنا دللي هي عافية عافمات عمر داري عافمات كل جيل هي قبله وايد نظر دارمي قبله وركي جمقلة قبله وسلالية إن شاء الله دوردنا وحنسوينا يبدونيها قبل كبنادر إن أرمها قبلها سوماليات ووركا يشة إن أرمه هذا حاليا بدوميها وركا وينك سوماليا بطولة قبلنا حنقع صدنا إن شاء الله هدي فيديو يرشل غري وجاردونا بطولة قبلة ما ماذا أورك هواك؟ إني أرمها أنا توت إسكسي حالين إباران سيبير كانوا أقعد عنق دلعي عنق أنا أبيسنا الله هرو مرد من الجبر أنا لأورين لصوف عشرة محكمة لسوء استعان كعصنايا رجع سيتوت إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن الله يهبي وناس نعيم على سر سوق دوو أنا بحياة سوق شيء أنا بري سوري بايو برنامج كسان كهلا نعيم على سر كلابو حنجعل الله ينقل لي سيتوت وأنا خوب هناي إن شاء الله باي بجسب باي باي إن الله يهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا مهبين كأيدي معلاد